عليكم ورحمة الله وبركاته وإلي قرها اللي قرنا يا عبار قد سبتين الدعوتين كم قرنا صحوغا عم كان هزا اللي قسريني عبار إني سلام يا سيدة دي بدا شينا دي داوان سنة بقدا لسان إني قبا هزيه اللي بكري ودي شانتا صوماليات أيان كهر لينا عاوة ملك استيجوغان قولك استعاني قرها اللي قرنا يا قولك استعاني كذي هستي ما فهمتين مركا عبار إني سلام يا دمانتين سوري قدي أنا حوغا شركي مقضاء كل شمر لبارني واني هو دي ما شاء الله تبارك الله أستر بالويروس أستر فانتين مركز صور ده وهذا قف كوه رأي سواق من دونا برامج كنا جوده يسجل دونا يعني قف كي كوه رأي إن شاء الله وحها لها سواق بوا خدر طلاب عدة خدر طلاب عدة إن شاء الله هذا دي مقلس يتسو تكفرتا في فا سومالي وين في فا سومالي كلبات في فا سومالي كينيا في فا سومالي محاردها سومالي لان في فا بودلاين في فا سومالي وين لما انتي بان في فا بعين الله وادي سمنتي لما إذا قربوت باتين أنا إن سواق من الدود عاوة هل كان سيك سواق نسا هوا عليه هو على سمعنا قول عاو إن شاء الله قول يا جبني من إني رجيني وقف قصد زوحو صدو صدو دون يهري جيس ساقع كهذا الدونة أنا وإن السوق بنا يا كلية سو مال الآن محاح تراف كله ودي دي هاي أنت أساسا علشان أي دون صيدنا إنا يبنان كوب حتى أو مقرن ساعة دولة ها على كذي شركة أي جادو نبض ويها سطان ولا ويها سطان وإسكو في لنت هاي هذا محاح لا ده بصعدة أوكي دولة الصومالية محل جديد يهي إن الله سرع عشان الصومالية تسرع ده وأي صومالي لان كلية هذا دعال كهاي ستان خير الصومالية رئيس الصومالية بعد سكرت هذا دعال كهاي ستان صومالي لانو كلية أنت أنا كتشوابت واحد تهي كل كده كده ديال دين رئيس الصومالي لان بهذا حاجة صوتش الجرس تيم ماي وين سوق مني قفوا برا سوق مني السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ياسين أبان كان قاعد سلام توما عصام تيسول qofka u horeeyay nasiib kiisa ay bidoona insha Allah waa waxday soo wada dhawaada jabuuti hal keeno Soomaali Itoobiya hal keeno Soomaali hal Soomaali dan markaas soo noqonaysa soo dhaw la foola ku qoran la foola Yusuf ku qoran hello wa duwa أني وحنا كسر جيدا مقدسا كسر جيدا. وياي سومالي وين بدأ مزنتاي أوكي. محاد سومالي لان علشان وحنا كحد ليه برامج كأ سومالي لان إنه جوابه يعني سومالي يقدر صنطه هدي سومالي لان دل تشطي والنبات خيستا برواقة خيستا خرج سعني هبي محلو سيداي لا يهلو طلوا خيستا ما دام سومالي كيني هري لو سيداي أو مقرن سومالي تو بي هري لو سيداي أو سومالي مقرن ساي تبوت هري لو سيداي. ما هي دين اللي يقولك سينما الله صحيح كراف قرر سومالي يوم الناس صحيح لا حركة لا أنا ما أقولين إني سومالي نقول مر ما أقولين إتوبي وحاز دتكاس وحاز جميسي اللغة إن شاء الله جميسي ولا طرق هذا مثلا وحان كوشي أنا ولا شيء قالي حمدية إني سومالي نقول مرنا أنا ما فهمت سومالي ما كم حتى أنا سومالي وين آمن سنة هاي هاي سومالي إني كاتك تمفعين هاد وحيرة طول هرتي labo bisa soo hartay dadkii Soomaali mar hore kala tagtay dibuut way gooday labada meel waa la istaa had inta yar soo hartay inay atana kala tagno ma rataa baayo dibuuti Soomaali la waxay kala horeeyeen 10 sano san taariikh ku hayno Soomaali la iyo maxaa la dhahaa Puntland waxay kala horeeyeen 9 sano san taariikh ku hayno ee calaashan intii Puntland la aasaasay ee Soomaali la dibuuti bashalay haday gooday 4 sano hadda waxba kama dhigno madax banaanigada ay haysato Soomaali la 30 sano maanta ay taagantay 30 sano Soomaali dagaalka ka dhacay ayayna ay taagantay anagana banaanka aan u baxno 30 sano naba haysato qarax la'aan tahay abluhooda lagu kufsanay nabad ay ku joogaan dastuuriga kala dambeyn sameysteen meesha kaliya Afrika dhan marka la eego qaarada Afrika dhan codka kaliyeed iyo shacabku codayn karay oo soo isku codayn kariyo qof xurri ah xurnimada taala maxaa kale ay taana أنا وحان كده ها ولا شيء دخالي أباي معان أنا سومالي وقبيلة وأقنا ما هني سومالي لان أنا وحان ربعيني سومالي سيد هات أنتي يرسوه قد يلك اللي وعلوك اللي تجمع مش محاو أني كسب بدل سومالي وروح أسوق سعونا مال سومالي وين أمي سنة مفهوم أنتي ما قلنا إني للسعودية ربعاني مفهوم تباي هذا وين غالي ما كتا إنا سومالي لان ما دام ما دام مثل يوم مر بقف كان سوق قبته المشو شتيم وين المشي كله مثلية يعني بحدا حابة نهاية لكن ضوضاء وحانت على دوك كل خطك كتير أنا عم كل ضوضاء ما دام إن شاء الله الصومالي الآن مرحبا نهاية حيث حلو إنجليز كجو مسني مقالة عشان وضع مرحبا نام وها صومالي أنا أقول كتير سنة إنجليز كجو مسني الصومالي الآن أحيت ما دام إن شاء الله كوكو صوت السنتي أديك
oo magaranaysa ayayna adiga ku soo raacday Soomaali weyn ay magaranaysa oo galatay iyada shalay ku timid maanta iyada ka diga dirbtay maxaa taana ka leedahay shalay ba gooni bay ka helay أنا تاس تاس و مركز وحي و تاس أوكي هاد وي فينات حد ما أقول يعني هاد إني نقعد أو سومنا أو جوني إيش كنت تمرن أنا ما فهمت أباي مع عندي واي شنطة كلام ما دينا صدحي كلا ضوامي نهاي سومالي ما حيتاجين تاي شنطة سومالي أيان ربع شنطة سومالي هدي لدول يو صدحي كلا هلا كينو كبعيد أنا صلاة مريم والله سوق هنا أباي الحمد لله والله سوق هنا أباي ما فهمت أباي جبوت هاي ورد ميري نوجوتا هات وحاول بخون سلامنا هيا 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 أباي هيا ولا هيا انت هيا هيا ما حد سنت هاي مين الكاسوح هاي سومالي وين بن عامل سن هاي ما دون انه ولا الله يدري سومالي لان انه نقوق عن طبقا سي هاي سنين وانا قاعد شعل انه قاعد دورينا اوكي افكا كل حيان افرطان يلا بصنا جود ده بقرتوي انه قونا ساحة دوام الحوينا هاي استسمع العمر قيلة وبقرتوي هذا وبقرتوي ويا بقرتوي ما دام افرطان سنة قفكا بكم سكنت سنة ويا ما كنت سوي 6 سنة وهرسن وارو بيس مر لبعض اوكي قفكا كل حيان الله شعر صوب قفكا وقرناه وقالون ويلي qofka lan chance ka siin ina markay waxa uu yiri anigu qald sirki ma qoso waxa si ka haddii ku faa'iido sidii aad ku taala qof kasta riigis wax ay ah iyo aflagaada ah barnaamijka uu ka reeban yahay qof kasta soo qof kasta aniga aan ka السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سلام تا سودو حكيك سو كذا حنك سومالي وحنك سو كذا سومالي لان سو سومالي لان بات اوكي سومالي لان انا يقعد او مقرنة يقول استاق مقطع ان يقوان دون ان احنا ري سومالي لان في ليا محد كنت دين تيل انتان شمت سوماليات تغيب قادرنا مقعد سوماليات رادينو على كين بلوغها مركو غربة هرقيس اللي قلت تاري انان رادينو عن سوالاليهن سوماليات لم يدوليو waxaan ku diidanahay marka koobaad horta isku dhaqan ma nihin ba Soomaalida isku Soomaali baan laakiin isku dhaqan ma nihin ee reer Soomaaliland inta badan waa dad dowladnimada ogol waa dad nabad jecel waa dad wax isku haashaha jecel waa dad odayaashooda ka dambeeya waa dad hoggaansan weeye Soomaalida kale waxay Soomaaliland kaga duwan tahay waxa weeyaan walaal isqaatiyaal qof walba dan gaar ah buu wataa danta guud qof ka talmiyaa ma jiro waxyaabaha ragaadiyay ee imika Soomaaliland ay u adahay cid ay kala wada xaajooto arrimaha Soomaaliya cid ay kala xaajooto waxyaabaha ay u la'aday waxa ka mid ah waa la iswada barbar yaacayaa cid cid ogolay ma jirto maamul goboleedkiiba madaxweynihii u talinayay markuu doono madaxweynihiiba madaxweynayaal kale u talinayaan marka waxa weeyaan de waa natan weeye mida kale Soomaaliland waa way kuun yihiin ba Soomaaliland waa haddii qof wadamada jaarkii haday Soomaaliland sida uu soo eegaan ama il naxariis la ku soo eegaan waa way ka sii gubanayaan ba markaas sabab aanu ku taageerno ama aanu ugu nimaadno maarko in badan ba ina daba socdaan reer Soomaaliya ayna dadan reer Soomaaliland nahay ay leeyihiin walaalahay oo naga tigin aan la jooga anaga ayna jecel inagana waxaan walaalo ka dhigan arrinta markaan ku sheego Itoobiyaan Soomaaliland calanka ka maanta ka babanayaana ka imid waa calan Itoobiyaan ah ee safaaradda ay ku leeyihiin calanka Itoobiyaan Hargeysa dhexdeeda madaxweynaha agteeda ka babanaya maxaan walaalayna Soomaaliyeed ku diidnay inaan inagana calankooda keenno meesha lambidowno walaalo ka dhigano ala kulli xaal hadalka soo gabagabey maadaama shalay tolo waliba adigu aad raadsatay agaagad ku raadsatay shanta Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed maadaama anigu ku raadsaday cagahaygana markaan Soomaali markaan ay odayaashaydu u tageen ay yiraahdeen Soomaali weyn baan ogol lahay waaba la la yaabayba wax la yiri waxa Soomaali weyn taa ka sheekeynaysa waa qaladkii koobaad ee horto ay Soomaaliland gashay briga qaladkii maanta waa la saxayaa lagu noqon maayo waxa weeyaan waxa weeyaan mar dage Allah Allah hadda laba goor dagaysay anagaas dagay weeye
مر لبعض هذا كنا قلنا أنا جاي استغني اوكي واضح. سؤالك كان كويس ولا واضح عليهم يعني حد واحد. كلمة ده ولا عليهم بان كلمة ده ولا عليهم بان كونوا غنيا ما هو قال يويني وانا نجد كان يجا النفوجي يجا برتين الكارسي عدو جا عدو جسوا ساحيكي أما كينيات ها نقضوا أما يتوبين ها نقضوا أما جيني دي عوان كهيدا ما أنتي دويل لو تيجي ها نقطة إن تاسا كشف بدن الدول على النقطة ميدا قفان شريتان كا جو قلين مركز دون سير وعال خلي قطه جفف كا هو بدن ما يجي نقوله كعين وكل ما كانوا وايو إنه جوا إنه جوا نجوا إنه أبا إن لا نهاي لكن يجو فرجلنا بدنه أفلقات ده أبا إنه جوا هيان عيب إنه جوا هيان والأركيسة هذا ترى سو ملان دربنا هاي عنصري بقى طيب كورن يا دان أدوم كلي راس بطل يا بنا هنا واه والله صعبنا يا دوي راجل مدرك بنا كسر كذا والله صعبنا يا لكن هذا ترى سو ملان ما كسر كذا عنصري بقى طيب الكورن يا اوكي يعني ما دام الرئيس سومالي لان هذا اسكن هاي ايه اذا جايسو هل سؤال سومالي لان دحتي ده ما دام امك المدحوينه سوماليا اللي يروح نص واحد او خلصوا مغعابه وده حضر كسومالي لان هي سوماليا ودحيه المقرنس علشان حد يقول مدحوينها اها يعني حصل شيخ وده حضر كده كده حي حد خلص مقرنس هاي هلا ولا فريستو او حد هلا ولا هذا اللي حاجه واحد مقلي وحلا صدرتي وجودي ان قبيل اوغاره سومالي لان ما دام عيد كستد كنت بهانتي قبويه والمقرنسه ورسنجلي المقرنسه ساي يعني طلبن تكتي ان بور ما دكتا يعني بحال لها يعني سمرو سمراء هينا احي ان سام قيس اه وضع هذا الكسوماليه ما دام سومالي هشيل يسوي وضع هذا الكيماش خص الدرود السوماليه لو تريو ما هنا هين قبيل كست سومالي لان تكن ان السجن لان سومالي لاندر ان السجن ستاس وقلي اتفق لو بك شيء الله حلو وضياش الحلو من هاي إلى صوتك. سومالي لان هرتو دادكا دادكا وان كلا سعادة دادكا سومالي لان ومتلي يوضا هذا اللادو ان واح دودي كمت هاقنا لكن واح الديدين يا هاي مروا البلغة سور تشيدا داد سومالي لان قوة برسدو كسو تشيدو او وشاقت تغي حمر وشاقت تغي اني حقا كسور رعانو اي نوغان دادكا ومتلي يا سومالي وات هات الديدين يا هاي اما هات الديدين يا هاي اني سومالي لان يدا حقا دا واح مراني كمت هاقنا صعب كوسي تشير إن شاء الله كوسي صعب هؤلاء صعب سنة وتصير هذا الكرتا إن شاء الله إلهي يدين كيسا وحوي سومالي لأن ما دام قبيلة بدن دقيني هي سيد أصعب كوسي شعري المقرنة سايد بوية بحانتة ورسنجلي المقرنة سا سمران ما ها إلا المقرنة سا ساق كلية أي ماشا علشان يبو أي حكومان وحافي عن إلا المقرنة سايد بيلاها كلا او ماشي لا دغن ايغونا اي وحكا قيب قاتان ودياشا عشان شركه لو دريه ما دام سومالي ولي شيريس او اشا كوسي سعو دغي سلي سومالي الان يدا قد يديد وي حلانت هاي وح مران اينا كمت جيران mar walbana waxay diyaar u yihiin inay la hadlaan Soomaaliya oo ka dhaadhiciyaan sababaha ay ku go'ayaan iyo mabda'ooda khaaska waa inay ka dhaadhiciyaan mar walba diyaar bay u yihiin ilaa tan iyo dowladdi Xasan Sheekhna way jireen laakiin si marka xagga marka maamulka Muqdisho laga hadlayo runtii waxay sameeyaan caqabado badan oo keenaya inuu shirkaasi baaqdo ama wada hadalladaas ay baaqdaan ay inta badan keenaan waana ta keentay in mar walba marna Puntland dhawaaqday tiraahdo annagu kuma jirno marna ay tiraahdo waxaana looga reebay marna hadaanay ciddaasi nooga qayb galeen ka qayb geli mayno waxa weeyaan waa dowlad iyadu kala socoto weeye marka cid lala hadlaba la garan maayo anuu leeso waxaan ku talin lahaa wada hadallada in la iska daayo oo waxa weeyaan wixii ay Soomaaliland qabsan karto aanay cidna u daba fadhiisanin wada hadalka waxa jira wada hadal kale oo Kiiniya ka bilaabmayay way aqbashay dowladda Soomaaliya way aqbashay farmaajo laftiisa aqbalay markii wadankii Soomaaliland tagay Nairobi ayay warqad soo saareen oo yiraahdeen shirka anagu ma ogin kamana qayb galeyno markii horena way accept gareeyeen way aqbaleen
marka dawladdu waa dawladda noocaasa ee ballandarooyinka iyo in aan warba iska haynba beesha caalamku way la yaaban tahay. Inta badanna waxaa ka war haysaa in wadanka nimanka Uganda oo kale se waxa ay talo wad arkaysay say u bahadireysa Soomaaliya calankii loo heesay waan arkay wadan baa loo tegay calankiisa loo heesay haddaan lahay reer Soomaaliland yeena inaga mudnaa inaan Soomaali way la heshiino walaaladana calankooda u heesha haddaan la heshiinayna inaan sasabano waan calankooda u heesno yeena taas inaga mudnaa inagii baynu nahay ma calanka Soomaaliya inaynu u heesnay innagu ha haddaan u heesna maxay inoo diidayaan sasabanade hadday inoo diidan xitaa doon iska taagan maxaynu uga heesaynaa hees gaar baan leenoo samakuwar sarreeya calanka suran bilay dhulkiisa hees ran baan leenahay oo Soomaaliland maanu taa ku mashxaradno intaanu kala qaadayno calaashan maadaama dowlad jaarkeena oo haddana afrikaan inala ah la ammaanayo hees loo qaadayo sida gini heesta magaaladii calankii gini aan arkay gabar isku duubta u heesaysa maxaa calanka soomaaliyeed iyo calanka puntland inoo diidan inaan u heesnayo jabuuti walaaladana wayna xurmeeyeen qof walba siduu kuula dhaqmo ayadu la dhaqmaysaa gini bisaw gini waxaan leeyahay ginidii yarayd horta runtii wayna soo dhaweysay waana inaga muteen waana arkaysay in iyagu hidiyahoodii dhaqankoodii nagu soo dhaweeyeen calankeenna luxayeen inay helicopter madaxweynihii heer aan weligii loo qaabilin ama afrika wadan afrikaani aan wadan kale ku qaabilin ay noo qaabileen marka waxa weeyaan sharafta uu qofku kaa samaysto unbuu mar walba aad kula dhaqmaysaa in badanna Soomaaliland iyadu way u dulqaadataa maamulka Soomaaliya iyagoo maamul inaga weyn oo dee dowladda iyagu haddana maamulka Soomaaliland ba dowladda Soomaaliland ayaa curdinkaaba u caqli celisa oo inta badan tiraahda miiska wadahadalka kusoo noqda aynu nabad ku wada noolaano aynu horumarkeena ka wada shaqayno waa loo duceeya mar walba qarax ka dhaca intaa gwaane ee Soomaaliland kasoo jeedee uu sameeyey waxaan ku ori maasooyinka baroordiiqda u sameeyey waynu ka aftahaansannahay waynu ka murti badannahay dee waa inaga hilya hooba lala garab taagan iyagu wax laakiin waxay noo arkaan dad cadow ku ah oo koodayna soo eega way canaananayaan ama way hoostaasay marka runtii ma arkaan ugu rajo kasoo dhow Soomaaliya oo Soomaaliland wax maslaxadi ugu jirto ama wada hadalka waa safar qof oo Soomaaliland kasoo jeeda la odhanaya ordoodi kula hadla marka anigu waxaan leeyahay maadaama Soomaaliland haddana ay gooni taagan tahay goonitaad ku dhawaaqayso 30 sano magaranaysa ixtiraaf raadinayso haddana Soomaaha hawadii Soomaaliyan isticmaalnaa rag baa inagu jira Soomaaliland matalaya baarlamaankii Soomaaliya aysan ognahayba xoogaa halka dhaqaalahana uu inaga soo galaa Soomaaliya baasaboorka Soomaaliyana waan ku soo dhaafnaa oo magaranaysa ay keenay weli magaranaysa lama ixtiraafin xashko kale dadka magaranaysa iminka fanaaniinta kale marka yurub imanayaan oo kale sagay raadsadaan marka qaxunti lasoo qaadayo soomaasagaa la aadsada lagama maarmo marka haddaan laga maarmo inaan dadkani loo tagamin xaq u lahayn horta laba wax baa kala duwan laba wax baa kala duwan waan go'ayaa markaan leeyahay melihii dee waan go imika waxaan raadinaya waa aqoonsi waxaan u jihaatanayaan u dadaalaya wax weyn in baasaboor aqoonsiyad helo aqoonsiganaan doonaya iyo ictiraafkanaan doonaya waxyaabaha ay fududeynaya weeyaan inaan baasaboorkayga xor noqdo hawadeyda xor noqdo ee dhaqaalahayga xor noqdo waxyaaba badana waxaa jira wixii waxa weyn daadka sharciba ka jira sharciba ka jira adduunka waxya soomaali min badan badan san kurgisanay soomaali weyn maadaama didantay daa baasaboorka soomaaliyeed aad doonaysid soomaali weyn maadaama didantay daa dhaqaalaha ka soo gariyay soomaaliya jooji soomaali weyn maadaama didantay kala soo bax xubnaha kugu jira kumatel iyo magacii dowladda soomaaliland amba maamul goboleed iyo gumka waa caalamka waan ka nahay maamul goboleed baynu ka nahay inaga soomaaliland aan isku haysano laakiin caalamka iyo magaca soomaali dhexdeeda maamul goboleed baynu ka nahay handayno marka inagu hasku filnaano maadaama nabad haysano
nolol haysano aan magaranaysaa iskuul kala dambeyn haysano markaas ha la arko inaan magaranaysaa maxay dad isku tashan karaya nidaam waxba ka soo baxdala insha Allah ku fasaxay qof ku kiin soqlaya okay ma yartaan mid kugu noqdo hay dadka xagga u shaqo tagay xamar tagay waa dad iyagu deyskoodu shaqo tagay oo soo noqosho horta ma laha hay iyaguna way isog yihiin waana qaabkay meesha ku joogaadna ilaa dowladda Soomaaliya og cidna waxba ma weydiiso xaqay Soomaaliland leeday ay u soo dhiciyaanna ma jirto miisaaniyad xaggaa ka timaado oo ay soo dhiciyaanna ma jirto horta waxay Soomaaliland u qabtaan midna ma jirto waa Soomaalidaas oo Soomaali bay ka mid yihiin qof Soomaalilandna waa dal weeye qofna lama odhan karo dee kaalay halkan oo qof qof looma loo dee qof xaggaa isagu ka shaqaysanaya lama odhan karo kaalay waddankaaga kaalay oo caqli buu leeyahay hadduu imanayo cid dee ku qasbaysaa ma jirto shuruuduna maaha in dadka reer Soomaaliland oo dhan ay jooga dee yurub ay joogaan su-aashan doonaya wali si fiican umaad abaarin maadaama doonaysid inaad soomaali weyn ka dhex baxdid oo aad magaranaysaa doonaysid inaad xorriyad qaadatid waa inaad joojisaa calanka buluuga aad caalamka ku tegayno amba xashka ku tegayno amba waddankeena Itoobiya xitaa kusoo duurayno waa inaad joojisaa dhaqaalaha kaasoo gelaya waa inaad joojisaa garsa hawadeeda imika telefoonka hadee waalidka waxna soomaaliya soo baxaysa marka almuhiim waxay tahay markaas waxa isku filno markaad hawo gaara la timaadid waxyaabahaasi waxyaabaha internationalka ku xidhan weeyaane imika aan doonayno ee ictiraafku ictiraafun baa taasoo xiragelin karaa ama hawo ha noqoto ama baasaboor ha noqoto waddan aan la ictiraafin imika Spanishka Catalonia way gooday calan baasaboor Catalonia qofku ma qaato oo kuma tago Spanishka ama waddamada kale hadalka anoo soo gabagabeynaya miyayna fiicnayn maadaama soomaaliya diidanahay inaan calanka soomaaliya la jeedin story baasaboorka soomaaliya la joojiyo oo kulle la aado maxaa la dhahaa sorry Djibouti oo kale amba Ethiopia oo kale calamadeeda maxaa la dhahaa baasaboorradeeda maadaama soomaali diiday laakiin halkan qowdana maqashi waxna haa u qaban lugtiina waad kula jirtaa halkana waad ka diidaysaa marka taas isma qabana soo fasaxay may waan ku soo saxay walaal iga raad secretary yaan samba ku faran ayaan xasanay waad salaamu tahay gabar waxa tareer malta oo soo gnahay caadi iska diga baayo Soomaaliland marka qof ma fahanta Soomaaliweyn marka soo qabto qof reer Soomaaliweynana boosi Soomaaliland ba fariya ana u doodaya okay ila labadi qof ma wada joogan khadka ma ka wada hadlayna anima dhigiisa karaya xil qaadiga ma hiirkaasi qofka ku xiga soo qaban doona insha Allah waa yahay saad soo kala horreysiin bal inii soo kala qabanaya ha xanaaqina qof kasta moobilka waa buuxa chaajarka qof kasta waa soo qabanayna insha Allah waa yahay qof dumar ku soo xijilina bal ayaan taliftigidan waxina bal ayaan xasilay wax islahay sidii baasaboor Soomaali la ana wala leeyahay laakiin taxgeel ku tara meel laguma taga deen ma aashaas ko asu hadii ku jirasa soo qabsadeen ayaanay tabartaad ku soo caytay misid baa rabaa inaad ku soo hadashid mabaad subhanaka ya adib way rag baa soo wada taagaya farta dumarkii xaqay aadeen alaykum salaam shamsi soo dhawow yaa soo wada dhawaada riyaad heer arsoon yahay deeqan soo qabanayna way dumar deeqan ka hay dadana baan doonayaa inaan ku dhaqmo inaan qof dumar iyo qof wiil ah hadda weel bas ku fiji laba dumar isku xijinay adkaystan ma aha isla salaam alaykum salaam walaal soo dhow daqay maanta way walaal halka ku soo jeeda waa albaada tri waa xageeyay meel la maray yaa isu ma la mata waxaan haa hese ma la okay Soomaali la inay goobo maxaad ku dhaqu rabtaa Soomaali weli tiisa daamisan Soomaali weyn inaan Soomaaliweyn ka badan waxaan diidayaa Soomaaliweyn ma aha dad isfahmayna waa dad cadawa waa dad nacab kristaan bal hadda ayaan tarawita bk waa ki tagay yurob wadarkeed markii ku dhacay adiga badda in la isugu tagay oo Soomaaliweyn oo dhan ay soo galay la isku gumad waa ma social media ha mise dadka Nairobi jooga
بيكي مو قلين مقرنة ساعية ماشي، لكن مكشن بالله دقوا حالي يري عاو هداد ماشي تكيد بقلال قف والرئيس ومالي لانا وعلن كروحية ايا لقرحين ايا ساد راد بيكي وحو يرين تندد كي النفط ده هليق لها وان جوتين ايا مقرنة ساعي برامش ده محل كتقاسك قرحين يا محل قرحين يا انت بقول لك ايه قصد هنا المال لقرحين، محل هنا قرحين لقرحين، انت ايه نوم هنا لقرحين، وودن دولد له مقدشة ما هماش على سوق قرحين ايه ببعدي وودن دولد له مو بقي مركا وحي هيد انو تقوق قالوا انا دكي بيكي تاغيري انا هوري مو تاغيري تشري دكي لكن مركا كو تاغيري بانها ما داموا علشان ولا نحن تاسو كنا ولا نقوض وكذا بيكي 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 واحد كل متى كارو ماشي اللي قرحنا يا قفنا نفسي سدي مها ليجي يو اوكي عديك بعد اوكي الجمهور الله يمكن الباب حاجة يستاجن ولا مين أطالع دي ما اوكي تجلسي مها واي لا ده هيتعب واي منك واي واي دي ما تجلسي ما تبقى دام بيكي ومعاكي ما ما دام تجلسي فنان تاعي هيك مايا وانين فنان اه ودن كيس تشعل او قرن يمدك وانت اوكي إيه لكن ما يهين انه مقارنه ساي وحياه بدنا براها برشيد كو عرفت انه الى حد 15 كي انه سومالي وين نعبيها سو بدي كتير طب حتى بمعنى واحد حكى فحياء بيننا محمد اسمه عايده هذا فين الخير وقتها السوق إيه ما كان قبضه يعني قبضه اللي هي فحيا فحيا محلها فحيا كبيرة يعني إيه مركي حديقها جلس كل حري حديقها جلس كمركي الحري سو مالي الأول كنت في واحد دون تسع مسي ساق وحقول بحيا بكرو فم بافي عن حد نسو مالي لا بقدر تعاو هرجيس شو كده بالدقي سي إيه واحد محل مرعي هرا له بحيا محوها وحي تريد واو بكرو هذا واحد صدق والله لو قلت اللي قبل دلوقتي حيا حد دائما محل تقول له حيا بحيا ها حيا والله دائما والله ها حيا دائما هيا مركا إيه محافر دائما كاني شغل له بكرو كاني وقت اي تم كتقف الاذن على التهيئ وشي مقابل كري لكن فصل أمتى فرحية كبا يا هاي رواتا واتا تري هربيتا انت انا هرجيتك هم بتري ما حي هيدي ما تجيو ما حيد ما درتك كسي مشغولة صاد الرسو ما نام باتي ولغا ما بلاي فسوق ده ما يبغى صاد كمان صاد صوتها وانت من جسد بريد برشد يسوق شيء سومالي لان بامانه سي افك اللي ففك يسوق لسه سناب شات لا لا دور تلصق ما انا دي عمالك سومالي لان لا وهي دور ما دي رصاص ما كسي تجيو لا نار رصاص في كسي هو ريسيسي ما فهمت مركز اساسا في واحد دايما البادير يقول لي حاجة مركز على لا والله لا تنسوش لا لا دقيتو مركز الحمد لله اوكي دقيتو لا هذه قلت لك اللي قلت لك بيكي حكت توتي وات سومالي ما وين واحد حكت لو شفت بيكي الجوامير السوريه وانقفنا دافع ان سطير يكبر بقول على وين نعدل انا كان مره بنو حدق في ميد تاجي بانكو دها انت انا بانكو انا يا افرتير بنغن نوليه والله بقى انا مكواس انا لمي دوبي هذا هاي وضبط سوريا انا كنت كل مو شغال مو شغال هو معي من عدن بيجا بسوريا أنا واحد أركي صومالي بدن أو مرة على صومالي لان تحل أو أقعمها على مدى الوحريين لازم يحي سياسة دي أو رياشة مثل شعب شعبكو قاد بصومالي لان إنو تاغيرا وينكو أمانا أنا بدن هاي سنو خرماركا دستوركا كالدن بينتا هونتا مرقا خوشي ماي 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 والله انا تاوان كان دي ليه وربنا واحد بدن بنشوقا يرب ما كنا ولا هاي وانا اوتشي لو سيرجيك كنت جواب حاسس يعني ولا على وكاد دي ده وكاد دي سيرجيك جواب هم صعبة واحد انا ما هدلي يعني قديلس ابو كالي ابو جهر ما حسيت في مالين ما مالين ولا لا لما يوان شكي ده انا كبر صوماليات بان انا على الملي انا كس انا كست صومالي سيد تبغى وين ستة حقك وده وابو انت ده حقك ابو كنت كده هذا ها ادو حاجات كتير ما كنت غلطت ادو انا اصلا حاجات كتير ابا هاي الوقوي ابا هاي مركو دلاني صومال لان ميتشري ما فهمت ابا هاي وقوي مكو دشاي هو يدنا كونفور بيكو غلط ما فهمت بها غرمه توقف بشرب بان ابها انا خلاص سيبانو تشري ما في بها ده غلاني طلعت البوده تطبعت البوده ابا هاي تطبعت البوده هاي حليبه ده تطبعت من كلامك اشياء دي ست سمال وين تشرتي بقصر من ست سمال ده ابو عاد تشرتي ده علشان مركام صوم بحي هاي سومالي لما هنا سومالي وين بيها ده سمال لا ده حسيت ما تقول ولا نحن نتقاش اللي تودت هاي سمال لا بابا سجاك يجي من تودت هاي بابا يجي يتكوسو هالجمي ويان ما فهمتي ما على هدوك كل اللي صار حال يخش دايما على كل حال قفل انا الشخصي انه كان في عبد المالك مسعود وبيت ريا يصلي صومالي دي ما تقف انت زوم هاي عبد المالك مش عذر انا قوي ناظرك الناقد حق سمع المتعب وش انت مبين هنا وعرم السياسه بالله والله بقى احنا ولا تكتب ما فيديو عندها ولا السر تكتب تشوف ما عندها السر انا عذر ما عندها السر انت عطيتي ما لا رفع ما على عندها البيت السر عبد المالك عبد المالك عبد المالك هي اللي حكت فيك ولا قلنا المعذره هبر ينفع انا كل شيء جاي ما حد يا بيتقطع عبد غير المالك سامي ممكن يلا بقى ايه ده جايسو انا بقى منكي على السمطريو الحاله ده هاي يعني والله بنها والله دي ما جان انا كسومالي لان بلتش نحلي قد قال دي على السمطرنا سومالي ولا تشي هي ما حد يقول سقط صاله قبسنا الحاله عبد المالك يبيكي هي ده وقع تعالى عليه انا كنت انا كنت اتفرج على خمس سنين كتير هذا عبد المالك ايه طيب قفل عبد المالك نفسي بيقول ايه كنت قفل بنفس نفسي ناس لو نبدا عبد ايه الله ايه جلال ده هو من انا ده بس واحد بنص من ايه ولا طيب سؤال شدي ودي ست وابتي دي بعد ايه بحات لي اديقا ما سومالي وين بقى علشان ها سومالي وين بقى هاي سومالي اللي انا واقعي مد ما قعد سومالي بقى وطا علن كستي انا قلت انت قبل اصلا ما ما ده ده واحد ولا شيء طبعا العدل لكن ده ما عنده ايه قصه ده والله عدو من والله سمال انا برعتش وقت هاي سمال انا برعتش وقت انا كده هاي حقا قول علي فيك يقول بيش كي كداوة برعي انا وقت هاي يعني هي سيدي
ده هرت عيد حلق وما لو حد انطلق انت اختار مثلا انت شخص بعد نظر مثل دولي النصر عاد ادو قل حجس ادو هذا قل حجس بات هاي سمع ها ده قل حجس سوكل ما ها سوكل ما ها مجرتين اهدي محلها ممكن محلها هاي عارق هاي محط كلا عارق سوكل دولي سومالا ما عارق كن اغلو اما قرانا يسا هاي دارو دو قرأي دارو دو سولوي هاي خاصة انت ما كل شيء جاي خاصة مركب شبه هذه يا معارضي هاي وتي كرا ودن كدرس كيسا وتتك معارض قاعدة ودن كيس معارض يوم ده شو انت سويت ولا ها ما شرتين ولا كيف ما هاي تبدي لك من تي كرا معارض من هالطرف ولا ولا لا خد عروت على طول قلما إلهي مركب كعب شتي إلهي كعب عروت اللي أنا قبل ساعة كنت عروت هذي والله هي أنا قبل مرة يوسف أنا داي داي باتاي داي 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 أنا داي ده أنا بس كذي ده أنا سلامة ولا شيء بحوي محا سؤالك اللي هي مو كويدية وهم حكى وضع بعد اللي داي داي علشان ساق ساق دلي والله حمزة داي داي ما نحن لاقو بداري وداي داي بداي داي سكوت روح بس كقاعد مع داي داي لكن دنا عني داي هذين نقطة يعني قبيلوني كتر الصومالية دنا قبيلية سامع ما هو والله بنيجو حنا ساق استدلا أبريون على ويدي وأبريون لكن واحد جديد يا إن الصوماليين إن دي كانت مصريين ما هي اللي عبد المال ما أنت عبد المال ما له حد عبد المال ما أنت ليش يدي تشوكتو وسومالي لا ماشي عن كل اللي وسومالي لا ماشي عن كل شيء وسومالي لا ماشي أي مقرن صحد عن كيد وسومالي لا ماشي حد عن صورك وسومالي لا لكن ولا على ولي اتراف ما هي صنع ضلك يقوان تعلى إنه هو مرجارو وأنا تعلى سومالي وين إنه مدينة قط ما فهمتي لكن سومالي لا عدالة ترى تعالى عدال درهذا طالع واحد هاي أنت أنا قلت أباها يطلب تنتجر كل شيء أبيه باكل شيء أبيه باكل شيء هل حبينا أنا مصيري أي إنه هو شغل يهبر يونس أنا كرسي كرسي في السواي ومرحبينه وقوة يا جب هذه الشو أنت قايلين يا القوة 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 أنت أساسا لا هو بقول اسمه صفر يا صبر يا القاضي يا مرك عدل سو مالوين سكوا جبنا رعنا ما عيبه ما عيب ما هو على لكن ما حكوش يا ولا الحمد لله سومالوين فوق ما يسكن ولا على جلوي ونو غير جل ما يبان قصد سومالي كنا شاي ما هم سومالي لا نقول أصلا ما هي مسومالي لا بحقاي سنة ولا مسومالي لا بحقاي سنة فنان كي بتيجي كعن كي يقول ترح طلع عشان فيها ما هو نو غير والله هنا دل ما أنت وعوج لكن ما هو ولا سومالي نقول يا توصل مالي ولا أوكي وكاي لي يا مركا ومركا دي جرا وري مركا برامج كوا دي قل لي حسي أب بكون سلامي إن شاء الله ولا شيء جنة ضاينو بلا نقف كريس وما لا مركا سوق بتحق حمل يين الله دوره كيف الصومالي ين الله دوره مبعد لما أيوة ما يعاد والله أب ولا شيء أنا قبل وحياة هاد وقت كيسة طي كرباش كي كفتن كي داي داي دي قل مبعد أب وما هتستين إن شاء الله قفك كل حين كان السين دونا وكوسر طبعا طبعا دنيا كبرى أكبر إسكوك الصور دي وجهي دي بناك صور دي الله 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 ما شاء الله أوه سلام حمدان وكا قاعدة صور دي وكوم سري وده وهي ولا على قال مدة نجمع قناعي دب عن فرحة دافسون نقطي وخلا قبل سنين فرحة دوين خلص عني مرة بعد هذا غير هيك هو وايد مشغول يعني نا الله وقت ما حصلت هاي صور دي الحكي حكي ما أنتك هاد السؤال ما سومالي أتكسو كده بس سومالي وين والله لكن ما سومالي لأن بس سومالي سومالي واي ما دام الرئيس سومالي تهاي صد صنع واحد كشرتي بربور دل قفسي دا لباتو دولة لعان محاد كودي دين دولة ولالك من دتك ولالهين أهو دولة سمستي مامل كما قرانا ساية ما شاء الله ما عشان مامل يتستور يكرا دنبين سمستي نقخور مر وناكسن رجيلة يا إنا تزيد ديسا ما ترحان سوالك يا ما عشان بيش بيت وسيدين سو ما قرانا ساية يان ان سومالي قلبين وسيدين ان سومالي كينين وسيدين أيا غانا وحرا إن شاء الله إن أيا غانا صوت ما ترحان دين قور ديان وانين سيدين هورا وسطا محاد كودي دين walaal gacal horta waxaan ka iraaday mid aad 30 sano ayaad waxa ku jirteen burbur 30 sano burburka waa lagu wada jiray koofur iyo waqooyida hal meel ay ku ma jirineen laakiin meelna nabad ba ka jirtay meelna dabki wada uu ka baxay waqooyi idagaysa halalka iga dhex gali midka waqadi may midba kaadi xadar ka qaada wadanaya Soomaaliya 30 sano burbur kuma jirin 30 sano waxa ku jirtaa horumar iyo nabad 30 sano waa inta jiro ma fahantay waxay horumar iyo nabad iyo kala dambeyn iyo dastuur iyo habluhu raan la qasan inta markaan ku sheego okay
Somaliland dhageyso hablahooda ha la kufsan markaa tiraada dad baad u daleedahay Somaliland hablaha waa lagu kufsadaa laakiin may soo canbixin meel aan lagu kufsanin ma laha Djibouti baa lagu kufsadaa Kenyakaa lagu kufsadaa walaha lagu kufsadaa ay dhageyso Garissa lagu kufsadaa na Istanbul lagu kufsadaa Soomaali oo dhan baa lagu kufsadaa way jirtaa haddaad Djibouti walaalamay runta anaga aan naqaano kuwa laascaanood lagu kufsaday Hargeysa lagu kufsadayba way jiraan meel walba lagu kufsadaaye sheekha waa waxay kala tahay nay may waa kugu ma taahato waan ka dibi taana qofsi Soomaaliland kama jiro gabdhaha Soomaaliyeedna isku mid okay kugu ay usoo kagud meel walba Soomaali ay degto kufsigu ka jira ayaa caalamka oo dhan horta meel gooni oo kufsigu uu ku sumadan yahay ma jirto taas waa taas midda ah Djibouti waa tiida sii daayay danta waa seeto Djibouti Soomaaliya ma sii dayne gumaystihii ogataa yaa xisaabta ku darsataa Djibouti gumaystihii ba sii daayay Soomaaliya ma sii dayne kelinkane dagaalkii loo galay dhegeyso kenalkana soomaaliya ma sii daynina dagaalkii loo galay waad ogeyd north eastern soomaaliya ma sii daynina ayadoo lagu sii socda ayaa soomaaliya burburtay soomaaliland soo xirtay waa runta gumaystihii baa sii daayay dhulku markii uu gumaystuhu qaybsanayay aslan soomaaliyu ahaa uu dhulku gumaystay uu qabsaday ma jirinin meel heblaayo laan la yiraahdo iyo meel heblaayo la yiraahdo oo uu gumaystay qabsaday soomaaliyu qabsaday soomaaliyuna kala qaybsaday gumaysta qaybsaday gumaystuhu markuu qabsaday soomaaliya wax la dhahay ma jirin waxaa jirtay soomaali waa dhulkii soomaalaha la dhihi jiray soomaaliya waxaa qoray maxaa la dhahay waxaa qoray talyaaniga qoray Soomaaliya saga shaqalka inoo dhigay shita asaga quraanka inoo soo saaray Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo Soomaali gabadh iyo Soomaali Djibouti iyo Soomaali ma istaa Soomaal bay ahayd sheekadu ay ahayd gumaystihii baa kala qaybiyay ee magacyadan kale ta keenay muhiimadu waa midaas taas markay ay jirtay markii labadan gobol ay isku marka xoroobeen labadan dhinac isku marka xoroobeen walaalaha ayaydo aan la khasbinin aan cid laynin ee cid ka xooginin ayaga noo yimid oo walaalnimo noogu soo biiray annaguna maana diidin walaalahay ay ahaayeen waa u baahnay maanta la joogana waa walaalahay waa u baahanahay idhageyso maanta waxaan u haysanay waa u baahanahay tenina walaalki kama maa ayagana waa kuwa naga maqan waa rabnaa waayay Soomaaliland waxay tiri hadii la rabo saalay jicil yahay oo walaaltimiyo wanaag lay ku shalay xasuuq isoo gaaray han ilaa wey gaarasiyo Djibouti iyo maxaa la dhahay iyo kalir kaba halay doon had kale marka labada keenso waxa keenta manaan farkali faal ma dhaqdo shalay markii uu koonfur iyo uu qoyay isku darsameen waxa ay isku darsameen waxa ay ahayd in labadoodu midoobaan saddexda maqan ay doontaan midii koobaan markii ay doontaan way ku soo wada fashilmeen okay wadaa shirkii ay ka Soomaali aan kelimo bedelin okay waxa li farkali ya fool ma dhaqdo shirki carte labadii kun markii la tagay shirki carte ee magaranaysa shanta Soomaaliya tagay afartii kale ay tagay Soomaaliland maxaa looga tagay markii 4.5 soo baxay Soomaaliland shaqo kuma ilaahay inay nabi ka tagay maxaa looga tagay loogu yeeray way hadii walaaltinimo jirto shirka loogu yeeray loogu midayay idhageysa waa la gacalo shirki carta Soomaaliland kuma jirinin waa runta Midland oo maamul goboleed inay tahay ayadoo isku qirsana kuma jirinin oo waa runta Soomaali fahmin ma aha Soomaaliland gooni weesha waxa isugu tagay dad isku fikira isku siyaasada isku haya waxa aan isugu tagay dadina isugu tagay idhageyso shirki carta Soomaaliland way ku jirto madaxweynaha markaa hayay amba joogay wada tahay wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf haye suuro ugu jira markaa waa nin ma jirteena ajaan na harisay kana Allah ka waraabi Cabdullaahi Yuusuf kuma jirin taariikhdana dib u raa Cabdullaahi Yuusuf kuma jirin mana aadin mana tagin Cabdiraxmaan Farole iyo rag ka mid ah oo siyaasaddaas wax ku jiray oo markaas aan Budlaan wixii la ka haynin ayaa tagay Cabdullaahi Yuusufna khudbadihiisa ma helaysa asagoo la anuu ma falqalalaynayo laakiin ma tagayo waxa meesha ka socdaana ma aha wax aniga i geli kara siyaasadda dib ugu noqo xabiibti okay waa ban qaadanayba labada kun iyo maxaa la dhahayay labada kun iyo labadii mise labada kun bay ahay ayay ahay waa yahay ha labada kun ama labada kun bay ahay labada kun iyo labadii waa markay 4.5 la soo saaray hadii walaaltinimo jirto Soomaaliland markaas loo yidhay waxa kaliya ka xanaaqsan tahayna waa taas maadaama shirki carta oo Djibouti
حتى جبوتي بقى كتير تو عدام بقى كتير إلا 4.5 عدام بقى أكشن كسود بقى معلاه صوماليات كنا غيبين ويري قارنا واتس الرئيسان قارنا واتس الرئيسان ما فهمت مركا وحوه إيه هدا سومالي لان هدا يدنا ما عنك نبات خايصة تو إلي بنا قرح يديل يدباتو يوكوفسي يبربر يدولة الآن إنا هاي صوم هدا تسيد إيسان حقا إلي بنا صوم تقتلكس كما ترى تقا سومالي لان وولا لها يو وربع هن هاي داد سوايا نوافق لان هاي هدا نوبع هن نوهورا اسكسي دين لها اسكسي دين لهاين مدة شركة عرفية 4.5 نلبي كلين 4.5 وشركة كي إمبيجاتي الدولة دام فدر على كعد ترتلقو بالسي شركة كهرية عرفية بلا كم أي ترينين ده بس سياسة عالية هاي أربعة وعي هاي سومال الآن وحيسو تعري هي الحسوق في بنلوب بيستي أو ياشي أبا ياشي بنلوب وبدت على كسوها الجمي وحقوبة هنا هاي إن رالي جن حتى لقبحي وحنا اللي جن قبحي وحق قرابتنا الله ما هاي ما حكى لنا اللي جيست أنا وحن كايري هرتا dadkii ayaa ban jooga ayaa baadi iyo lumaya buura laga helay yaa asxaal loo sameeyey somaliland markay leedahay annaga waana la dilay waa run waa la dilay somaliland waa la xasuuqay adduunku wuu og yahay gobolka ku dhagana puntland maxaa laga sameeyey tii laga sameeyey somaliland ma laga sameeyey somaliland gabdha lagama qabsan diyaarad keliya laba hub looga tuuray oo ay ka qaylinayaan annaga waana la gubay suulooyin dhan baa la gubay gobolka midug tag rigoon mana raadi taariikhda rigoon mana raadi maxaa rigoon mana ka dhacay tuulo xanan balal kala dhahay tuulo guban magaalo dhan oo la gubay oo macala barkadihii miinooyin lagu badbaadiyey shacabka intii soo hartayna nin isaaq u ahaa ninkii badbaadiyey oo ka jaray miinadii lagu qarxin lahaa gabdhaha iyaguna gabadhahooda lama qabsanin mana lihin wili waana la dilay iyo waana la laayay iyo waana la qabsaday min wixii saan ogelayeyna ciidankii soomaaliya u ahaa morgana saad ogtahay gudlaan ka ah baa ku jiray oo nin ma jarteena ninkii dadkii hooyadii ka mid ahayd badbaadiyeyna nin isaaq u ahaa mana taagni waa la idilay iyo waa la igumaystay iyo waa la iyeelay utunta maasa ayaga ku galan maxay taha dadkii waa la wada xasuuqay waxaad xuquuqdada u qaad waday inaad erkaaba ku dilay in isaaqa ku jiray laakiin ka waran kuwan hawiyo iyo daarooda iswata faqash la isku dhaho ay rusheeyeen oo diyaaradii hooyo gabooyo ku jiray oo ay rusheeyeen oo magar khasix u galeen in raali gelin la siiyo walaalaheed xaalmarin la siiyo la soo dhaweeyo la sasabo mayna xaq lahayn degaysa walaal inaad erkaaba ku dilay waxaad ii oran biyo ku saaray horta magac buu ila wadaagaa kora maahane madaxweyne soomaaliyeed buu ahaa dalku madaxweyne ka ahaa ee ma ahayn aniga inaad erkay gooni ila dhashay asxaane aniga ima galeena waxa inaad erkay la yoro la raali gelin la waajib la igu yeelo lahaa markay asxaan la ii galo ma fahantay hadalkaygiidhegeyso hawiyane kama maqnayn dadkii i xasuuqayay siyaad bare iyo mareexan kaliya intay hub soo qaateen aniga ima imaanin imana laynin hargeysana intay imaadeen may laynin ciidan isaaq le oo hawiye le oo samaraan le oo daalal han walba uu yahay le oo gabooye han walba uu yahay le buu ahaa wixii dadka laynayay oo soomaali la yidhaahdo ciidan gooniya ma ahayn mana ku eedayn kara nin mareexanna eed iyo cuqdad oo ma qabo oo mana haysto waana tolkay isaaq inuu haan walba daarood ay tuu dhaafay uu marna hawiye ku dhigo marna daarood ku dhigo marna hebelkii ku dhigo inaad erda waxaas waa gunima aanuu qabaay gobonimo oo ma aqaana dadku way isdilaan weyn ushiiyaan taasi wax weyn ma aha waxaad tiri gabooye waa yahay gabooye hal inaan iga jira cabdisamatar la dhaho gabooye dhan muu ahay hadda beesha aan kasoo jeedo waxay ahayd dadkii s n mt ku dagaalamayay halyeeyadeedii waa ku madheen raggeegi waa ku madheen haye maxaad kaledaytaas idhegaysaynaadeen snmta iyo somaliland keliya gobolada waqooyi bes gabooye ma deganayn dhulka oo kuu sheegayo la gubayba gabooye waxbuu ka deganaa cabdisamatarna shanta nin oo talada haysa usakaysa buu ku jiray ciidankao dhana wada socdaaye cabdisamatar ma ahayn iyo maxaa la dhahaa siyaad barre iyo wax la halmaala ma ahayn taxigta ayagu haddii ay taas tirsanayaan annaguna taasaa tirsanayna kaba sii daran karagoo laba saar buu yiri ayagu 91 dhulkooda nabaday imaadeene dadkii meydkooda lagu kor heesiyey oo kaarayaasha la kor marinayay oo saaray faqashta saaray ninkii dhoobka imid ba geeridu dhibaysaa la lahaa annagaan ahayn cuqdadna oma qabno walaalaha iyagina lahaa ayaguna way nagu sacabinayeen maxaa ayaga cuqdada goonida oo ku raran maxay tahay deedigu maxaa la dhahaa hal beela ay dishay laakiin iyagu waa la iskugu tegay saan ku sheegay ma isku tii isku tagana waa la isugu kaaya tegay oo annagaba asxaan oo rooma gelin
أول سوكا يتقوى أسي منحي تمهدنا أنك أغوه ريني أو أتنم أساس دي إفا كل ريسي أنك أغوه ريني تيدن بنا أنك أغوه دن بيني أو نوكو كرهي سوميد كيقل وكره سو كاريان الكور مري إننا عقدد أم قبنا سومالي نما تاقن هاي هوي أنا عقدد أقبل دارات كلان عقدد أقبل قبوي أنا عقدد أقبل الساق بان حسن انت بمركي ورا كان نكا كوغل بتبري نكا كوغل لقلقا كي عيا درن سالي لكا كوغل لقلقا الساق مركي هوي نوكر هاسي ونوكر مش حرادة يدربان لنا ونقوته مني اقضونا عبانا قاعدين واحد محادسانتا واحد محادسانتا هاي اه بابا محادسانتا قبل فريدة الامريكاني بعض هاي وافتهن اه واكسو دويني يا مركو بادي مرلا بعد داكرا البودلين عطهن مليني الله الله بلان بان هاي وين اركي هذا اي ويل بحالة هاد بلان اي كان حيي سياساقنا واوتشي دي ولا لياد بلان يسوى مالي لا ممكن نغطى والله يفكو مادة معانتا بسن اي فدر اركي احوي عارتي ولا شيء واي ذاك قاري وانا كان قاعد يجي يسوي له حاجة ذاك شرطي ناك فريد والله عندي رابع هذا بلان كان دكتور يا بلان كان دكتور أنا أقول دوتا تاريخ دي واحد طبعاً يسوع واحد مجرانا سما شاء الله فريد به فريد فريد كان كي يبان كل أباي قف كل حين كان سوق عند دوتا إن شاء الله دم ركابة في عرق وما بهد لي قانا بمحمد ويرو قرية ولا على محمد سوق بتأكل فيديو ملهيد الله في قد تعاون ست قصون قولا على خير الله كسيو سوق بنا إن شاء الله سودا وادا وقبون وذي ولا الشانس لو كفى إذا سووا ذي وكتر يعني نبدي أنا كسمان لنا بكون صار السوق وبعض راح تقول سمين لنا بطيقة بار هذا الشيء بس بدو وطور بين إكلا فرت صارت يا بين إكلا فرت صارت من ولا ليه وياه كفى كذا سمين لنا الشانس هم عن كداخل بعدو كمان وياه بقول هاك شو الله الله إنه هذا لا يأكل 1 2 3 وقبون وذي محمد تمال محمد تمال ولا الكل فيديو مليت حق سوق بتاع كل فيديو مليت كل فيديو سامي سو أكو سو قبتي أوكي ويا هاي قف كل حين كان سيرنا فوسيا سيرنا فوسيا موسى فوسيا موسى تكي غارسي مش كل صار أسان كاتابنا مش كل أختك كاتابو دم بان فهم سيرنا ما كابو تشتري وقتي قولي يا جواني بني نير تشيني يا طود وس أنا سا وصح سا سو كلا لوب بهي سيرنا أنتي مقدك تا إن أنتي هري لبدي بيلو هري وين كاس خلي يجي الوقت قديم كرتان أنت كم تيك كهاد لسا أي أح يوحف لقعد أهو وين كرة يا بنت هاي بفانتي ويني كاس وارقبون وذي هذيك نفوسية صنقو قراتي وي محمد برا محمد برا محمد بشير محمد بشير بسوق قبل هنا محمد بشير كيف عيد يسوق السلام عليكم السلام مرار صدوب وانا دوا هاي لما انت قلت ماشي كنت بتنوع السلام يا عوضات سومالا يصوماليا كدودسي وندقيتني مايا واس مايا كلي يا عشما واه رجع منك رجع بنك هني ملك تجوا سفيا لا تكلي يري وضنك أطلية دمرك أطلية عروت أطلية نفوجانك قبطة وإنيك لكن بوس كلي واتكسب بحوي ده صدق صنع أوكي من حد كذي دنتي ما دام غير كونفر هاي صدق صنع كونفر وقيل بس دولة لا هاي حد غير أي وجه تقولي استئنو قبصوا الله كلا قبصوا كيليا إثيوبيا لا قبصوا صدق صنع هدي كارون على تقبص صنع يا وحلاي نوقم الدنيا ما حد كذي دنتي هاي سومالي لان إن سيد سان حر ماذا ما دام مقدشة طالع اللي جسد لا احتراف كله قولي هي مدحينها وفصح وشعب وفصح طلعة إن يقولي استأجان تقص ورتول علي انسر سومال لان أنا من نعبين قاسة نتي أن كهلا هيجا سومال لان وتد تشتي أو وحسمستي أو ما مسمستي أو دول النمو إن الاعترافين كأشان تمسك هاي أبدنا إيه كجرتو أون ديب كلام أو كجري هاي لكن حلو بهي هاي عقلي كسليم كأنه شقيه هاي هونتنا اللي يسكو شاقو وحي حقيق ده هو جرنا لغوة هادلو
Soomaaliland waa la ogyahay wixii ka jiro hay maamulka ka dhisan dadka u taliya amba maamulo amba madaxda ka ah waa labada ogsoon yahay hay Soomaaliland la wada leeyahay haddii ummadda bulshada Soomaaliyeed ay aragto oo cid walba ay ka dhexayso Soomaaliland la wada leeyahay ay tahay mar horeba la ictiraaf lahay anu sidii ila taa onan qabo hay laakiin haddii Soomaaliland ay burcay hargeysa ku agtahay hal reer kaliya ku agtahay ee ka qofka ictiraafaysa walaalay shala wixii dowladnimadii loo waayay waxay aheeday Kirgistani kowdii luuliyo anagaa fikrarsa ku heshiinay calankeena Soomaaliyeed laakiin maanta anaga dib u guranay waayo saddex sano waxaan arkaynaa in dawlad la soo qabsan kari laadahay ayadu waliba Soomaali weyn oo dhan isku tagtay ayadu is adkeyn kari laadahay oo dawladda magaranaysay jaarkeena ah ilaalinaya ama solo kale oo maalin kasta dumarkeena qabsanaysa dilaysa dhibaateynaysa wadankeenina magaranaysa raggeenina ku gaajoonaya marka dawlad aan jid aan isku filnayn aan isku buuxin sidan anagana u raaci karayna anaga kaliye baan nahay waan tashanay nabad baan haysanaa horumar baan tilmaamaynaa dumarkayaga lama dhibaateeyo madax maxaa dhaha qaranka madaxa banaan baan nahay itiraafka xaqa Allah ka itiraafsanahay waxaan sugeynaayo kaliya maanta lahayn oo qoro inaan itiraafelno soo sarnaa nabad baan ku jiraa had kale dadka horta lama rabo inaad been isu sheegto adigoo hadlayana inaad nafsadaada aad been u sheegto adigu been isu sheegta dhibkeeda ay leedahay mudda Soomaaliland la wada leeyahay saqiirku xataa wuu ogsoon yahay horta wax saqiiradii ay og yihiin maanta waqtiga lagu jiro simin waxa waa simin aakhir qof walba wuxuu cunugu yar kaaday riska nacnacay lacagta dooraha waxa garata ma allah wajirka adduunka isbedelay Soomaaliland la wada leeyahay meel ay hadda muuqato lama arko Soomaaliland inkastoo xataa jagada madaxtinimada haba la haystaba xataa oo dadku u qofel jaana oo reer quraan ku koobnaad laakiin adeeg bulshadi adeeg bulsho ma jiro waxa garata ma wixii xataa Soomaaliland tii reer kale ay ka soo baxaan burcay hargeysa ku agtaa oo wixii horumarin ama mashaariic ah okay taasu sama qaybsi baa taasu sama qaybsi baa madama hadda adiga madama natiicashahay waan ku soo gabagabeynayaa waan ku soo gaabinayaa madama natiicashahay Soomaali weyn ay adnaga hadii laadihiin shanta kala saddexdii kala doona marka hore anaga hanimi dambeyna shalay anaga ninimid maanta anaga dugniga dhaxay inoo doona saddexdii maanta ima qal waxa rabaa horta inaan mid kaala hadlo Soomaanta dawladda Soomaaliya oo dhisan dadka kale xataa gobolada uu ka soo jeedo oo adiga kamid tahay hadda dadka Soomaaliland lagu riixay waa isa waa reer sheekh isxaaq waa duriyada ayaga dawladda u taliyo ayaga xisbiyada iskale mashaariicda burcay hargeysa ka socotaa cid kale Soomaad gaarto idinoo koos dulmantihiin Soomaalida kalena way koos dulmanta dowladda dhexe Soomaaliya maanta Soomaali ka tilisana wax ayaga ugu jaga badan ma jiro tii kalena ayaga ku jiro tan ayaga haysto markay la ictiraafa maadaama ay Soomaaliland hay markaad si soo adkayso adiga isku talisid Amazon iska saartid dalka nabad ka dhigtid xamar baxdeeda xalisid hayno ahaato markaa inaan israacno okay Amazon dalka wixii ku timid heshiis iyo Soomaaliya wada ogashahay tee muqdishaal reer qura ka matash Soomaaliya dhamaa joogto oo ogola baad labaan ay leedahay aqal sare ay leedahay madaxweyne ay leedahay wasiir ay leedahay dawladda hoose ay leedahay shaqaale hoose ay leedahay military ay leedahay meel walba dawladda maamulka Puntland anagoo caalamkuna ictiraafsanay baa intaa leh oo nabad ku seexana oo nabad ku seexana dumarkayaga lama kufsado maamul kala dambeyn dastuur waa meesha kaliya Afrika dhan isku geeyay meesha kaliya qofka codkiisa uu xor u qabsan karayo oo xilliga doorashada banaanka loo dabaaldegayo nabad ay haysta aan inaad reeyalo reerka siday inta hadda Soomaaliland cid nicib ma jirto beeri Soomaaliland horta cid nicib ma jirto haddii ay nabad haysatana nabadeed Ilaahay uu sii istiyaajo laakiin lama rabo inay naftooda been u sheegaan haddii aad nafsadaada been u sheegto ood wax walbaan haystaa tiraa ood maalin walbaan halkaas u taagan tahay dibkeeday leedahay
صدم صنع وضن كيسو بالبرسينيا أن عد أطلع سيني جرينو دولة إنك جرينا أيقو ما عمل هستين ولا بنتي لأنا هاي ستي سومال لأنا هاي ستي فوفرت وحاسة كم جري جرين كذا بلاس عصي ولا سكوي مدي دولة نمدي على وضع الحاتي فور بنتي فيه فحلو قايف ستي ما أنت عد هو ما جوري في بدل ما جرتو فور بنتي فيه فحول الله الصوماليات وحول الله الصوماليات وبويها دتك مقرن ساتريرتا دتك مقرس عاد الحمراء وح على عشان تكوري وح دتك فور بنتي فيه كنت المعمل قف قسمه قف إلى هاي أمور تيسك على كل شيء نص بعطاي وحوي وصوماليات أنت كلا صوماليات لكن ليس مال أمريكا كم يجري باسكا وحي هاد الله بدي كم بقى هاي تعسني إللي بيني بو فرارتا قرح إللي بيني جي بيت لبعته إللي بيني جي بيت عبني على إله يعني قاعد صلنا السلام يا شرف أفضل زوج بنيا وبرزوا ما لهم ولا شيء وعرب عرتو عاوة تعذر لو ضتي وأنا إير أنا جا هذا الكلام فينا ويسك لكن سومالي لان أنا جا ده عرتو ده كسو مالي ده سومالي لان كنور إني هو فرمت فاضي وطن أي وحسي وضع هذا سومالي لان لو ذلي هاي أو بل والبقى كجرتو أو لو بدي سمية هاي أي عالم كتسان ومتى ولا الله هذا نتسان تيجي فعلنا له سوما لكن بالي لأن ومع لحد يدي والتيجي كويك هذه حتى أنا صدق على بين أسوشي هو سهل كذا كذا كان لنا نجيب ماينو أنا كم ترى ما يصير في عصوك شيء كذا تقاتل لكن بتكلم هو شيء يعني أبغى أعرف هو مني لكن إلى حمد لله على تهاي وقبل جبويا تهاي أو ما رأيي تروح لأن ترى هذا نكتونة انت صومال يا بربرشي صومال يا بربرشي كيف هذا بربرشي قالي داي قبقاس او صاري مديقا قبصو مديقا دغيسو صومال يا بربركيده جبهده كدنبي دولده شيشيا كدنبي اس ان ام ايتوبي لغا سو اساسي حي هذه اس سي لغا اساسي اس ام سي لغا اساسي هل شخص هل دغار ما كلها انا وحا كلها ماركا سو ادكيسد دولده ما لاتيماديد اما سو اسكا سارتيد انت را مامور غوبليدا او قران كفنا يخوليسا علامه دب امسون ايده ويسو علنكي بروغ هاكن تاينو اها فاله غلينك ايديغيسو ميدان كوشيغا هادانا كيس سليغا مدخاي حناناي قفكو كخيغان تان سيلنا وحان سيلنا تان كستانسكا مانكا داهر بلينا داهر يقبا هي انا داهر يقبا ina daahira qabadeena soo qabad lahayd samana qabsan sidii naadir san ku galaa ina daahir qabo maanka daahir ba ku qorban walaaliye wa qabo wada saaxib qof ku xigan tan siirana way yahay xasiinena sharuf way in reer tok dheeraa ta kala reer tok dheer ah aftahnimada loo daayay sida kuugu baan ka barame hakle boodi bixad ka maqlisay hakle ninkan inta Soomaali gubay ninkan ku soo galay halka Soomaali sax qofka suuro inta Soomaali gubay ninku bana ila gubay karo ma la gubay leey dad ni dab jira haye Soomaali shanti Soomaali iska tagay war naga tagay laakin suuronaya warana go'an suuron qof min hadda حمدي ها انو وين تقني انو نبدا كو جيرنا مدد قرحين دورنا او غبنين لا غبنين واي لكن مر كاين نقطه ان سنت مر كان كهدلو ما علشان لا يغونا كتبو شي دغالك لكن ما دام ما جي سومالي سدت علن كي سومالي مغرسه عين الباسبور كي سومالي مغرسه عين عالم انا كي ولا سده فنانين تينا قربها كو يمادان sida dadkeena hooyooyinkeen carurteen ka soo qaadanay xamar iyo bur wala aadayo ama garas caalamkii dhagaysanayo sida hawada Soomaaliya quraan isticmaalayno sida magarana saayay maamulkeena Soomaaliland ama magarana saayay dawladdeena madaxa banaan ragmi tala xamar u fadhiyaan oo magarana saayay wasiirada cid kasta oo ho xilki magaca isaaq ay ku haystaan magarana saayay intaaba loo daayay heerka marka waxaan ogolnahay inaan idin joogo
لكن حاجة تعلم بيرك تعلم ما كتير نعمرك إحنا أوكي ولا هو سوى رقد انتو ده راعي نجا شقتي هو سوى دون راعي نبي مثلا نجا كم أنا كان عنو مقرنسة نبي كان نجا مرك ورا أنا كان نجا كأني سومالي نشان سومالي نجا مرك تذكر هي دوني نجا هيجو مي دوني مقرنسة مرك نقول تجنا ولا نبي أقول تجنا هلك أقول تجنا نقول جو دوك تجنا الواحد اللي قصي وادي جو جاي سكوبيل كذي واحد قاتن في سوساري مدحويني عاصمتي مرك اللي مقرنسة صح ما تحطين كل غنت يوم باي مقرنسة نهورا مقرنسة marka haday jana noqoto xitaa tigmin waayay maadaama aan dad Soomaalina hay markii hore walaalihii la midownay calanka inagu aan keenay magaranaysay oo di luuliy la midownay dhageyso hamda maadaama Soomaaliland hadda Itoobiyaaki iyo magaranaysa oromadii iyo magaranaysa dadkaas ay ka yihiin dad wadani ah dadkii koonfur iyo ka yimid magaranaysa barina ay ka yihiin dad laaji ah sidii abtirbeeshada ka daawatay hablaha reer Soomaaliland ee kursadaan dad kale ee Soomaaliland derbaba way ka baxayaan miyeena ahayd markaa inaan taaso kale wax fiican ma hadda wadankii ana ka yimid calankii Itoobiya ka badanayay meel safaarada safaarad bii kulay ee balay calan Itoobiya ka dibbalay maxaa u diiday safaarad Soomaaliya maadaama ambaasadorka isticmaalayna hawada isticmaalna magacii naga dhaxeeyo dad inoo dhasho Soomaali maanta Itoobiya ima heelinayo ima caasi Soomaaliga igu dhowaa yaasaya maxaa iloo diiday inaan heshiino walaalidi iyo walaal hadii aynu hadii maanta calanka Soomaaliya imi wuxuu mitelaya wadankii inay noo taliyaan oo aynu daba fadhiisana hadii mar calankii meesha ka taagnay maxaa markay ku hadlinaa calanku waxaanu u bandhigaynaa calankii adigu kaale madaxweyne ka noqalo wiiri saaqo madaxweyne Soomaaliyeed noqo wallahi haday madaxweyne haday madaxweyne arisoo saaxta suka raacina ma naxda macaasimada xeer raacina ma yeelin wallahi ha warka goona adag baqaat warme walantay niyo waxa ma yeelin anagu anagu filinka marban ayana daraad baan ku salaamaya waxa waya ilaa i'tiraaf ka noqay inshaallah salaam inshaallah inshaallah halkeenu ku imaanaynaa ayeyo adu maatiinka walaal inanta la isoo qabo day maxaa ku soo qabtaa walaal ma qabsanaysiga manka hadda kool fiidiyow lagu ka tagiba walaalo manka daahir ba ku qoran ka bax ku soo noqosan ku soo qabto insha Allah way qofka ku xigan da siinana waxa weeye Cabditaakir Miriya ku qoran way qabso insha Allah way hay waa qabsan weeyay walaalo janiska go ka faa'iideysan weeyay qofka ku xigan siinayna janiska maanka malihid wali kul video soo qabta kaliya soo qortay malihid ahmed baan soo qabanayna ahmed xirsi baan soo qabanayna insha Allah ahmed xirsi yarka jacaylka ku xubli doona aad u qabo waayo insha Allah waynikaas ahmed xirsi waa qabsan weeyay waa ka tagay adigana anoo hal sisikan wax yar bayna siinayaa laba jaran oo ah xitaa loo bari way dadka aad u badan jaan iska dadkan siinayna marka Mustafa Umo Sumaya ma ku qoran Mustafa Umo Sumaya way hay Mustafa Umo Sumaya soo qabanayna waa gabad insha Allah halkii dibadda laga soo baxay Carabiya Carabiya Umo Sumaya Umo Sumeer Umo Kubalo Umo Maxamed yaa malihid malihid video malihid buu jiraa baaye garaal noqon maanka ina daahir mobeelkaaga hadaan awoodid demi daar soo tala faleefka markaas video uu noqonaya oo share garee ma ku soo qabsomay hadii kale sheekada ku haysa waa yahay waxaan soo qabanaynaa bintu miy u qoran waxaan qoran hani bintu waraabe ya soo qabso baaye hay taadigana soo qabso waa yahay faisal ali waraabe soo qabso inta waan cala waraabay qoran yaraba ya aadi ma qabsad gaawin aad roon ku soo wacnay qabsan weeyay mar hore roon ku soo wacnay waxa ku xigan taana siinaya ma taqaanta sida loo qabsaday raad noqsiidii ku taawareysa way yahay abdi baan soo qabanayna way yahay waa xaqiiqani sayid skinka alla haya qoran way yahay waan xaqii ku xiyo waxaan ummada waxaan soo qabsan lahayd nolosha cusub soo dhaweyn yaa qoran nolosha cusub nolosha dhabta ah nolosha dhabta ah soo qabanayna way soo dhaw salaam aleykum hello ma maqasha hello
بعد كنت جرت أخذ هذا لا حلقي يا بقى إني إيرفون بقى كورتو ما مقلة سنين ألو هلو واكو مقلة سودو حاول أشوف لكم كعلم السلام يا بكو بورسة هذا وين وانك عقاري سودو أنا رئيس ما لعن بنا أتك وقف كمركو سلام عليك وده أتك ومركو صوتورو واسك قرتاني مش كسر شيء ها مركز مركز صودو صودو هاي مكان رئيس ما لا تعي أيوة ولا شيء والله جم الصومالية دي حتى بيبي إن شاء الله يادي كمان نما صومالي تعي عادي كقارن كصومالية تعي أرتو أنا كل ما كوشي فرت ميبدا كوشي هاي شن الصومالي هرت هاي سكوت ماتو شن دمر كيت ماتو هاي أفرت مركي بعد ما نعمل شن كنا قنايا كو كاري يلا رادي إن شاء الله يبعد وحنا كاري يلا رادي وحنا كوشي ولا علي وحنا كوشي وحلين صومالي بنرنا صومالي وقوي بنرنا صومالي عم بنرنا خبر هوان ب منينك فورمات منينك إسلام كنا ده أريج يبني شيء وحن كوري لي أريج ده يانو صعني ب يا صومالي ربع ما كنت كتير أنا قبضتين بعد راح تاس علشان إنه يلوي يرد جي أصلا مقرنا ساعة قربنا شو ناس يقولوا ده أوبن مرتبة بيه نود أي وحية لا منا من هو ده الله ربع منا القطع مركب كبير على سعودي هذا سلاير أريد منها دمان تقول أنت هذا السنة أورني سي رسول الله صلى الله عليه وسلم تاسو أمي تكلم على بعض من حكوا شيء ولا علي تذكر مركب دول دول تشكو صعب ماشي كلية أو مقرنة سا مركب وقبل حو أرجع لو قالوا سمالا أرجع كي يمد بوصا سوق ككي مادة مرشو ككي مادة بس عصري هسيبون الصومال بل كصومال بحور رقتنا هاي أرجع كلية ماشي كلية اللي قدو فيه وسمال الله مثلاً هاي غيراتكم ما نوقفها مركز ده مركز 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 دوني مركز نشنت سومالي سكوت ما تو ماي وين عدادني وين عدادني أنا هروح على مدرية صباح أنا مركز قربها تيمات الشيء أرتي دي قصو قارب مربل إسكو ديبا بري قارب إسكو كاي ديب تشير ما أرتي دي قصو أرتي بري قصو قربا هادا قف كستو سومال اللان كيب مش هيكو قف إيب قبو يشي قبو إيه هادا شيء قتت سومال لان شكتل ولا قاي ليا لكن الساق بانا هاي سومال اللان ما قاي كاي لسا بود ما تشرتين بانا هاي وان أوه هاي تاوان أوه هاي تاكو بمد الدنيا عندي أنا كسومالي يا ما مع سومالي دون وجود المية وفهم هاي وصل تم مقعون نقدر حيا مقع مقع هي تور كريا إسكتشر كرا سومالي أنا كسومالي وأنا هاي لكن سومال لام بنا هاي واي باصبركن باصبرك سومالي يو باصبرك إنك هو ذي ذه نوسي دايان هو ذي ذه نوسي دايان كتير أفكار نوسي نوسي حاور عقب مركب مركب سنتو أوكي ويا مركب والنبيت قلنا مركب والنبيت قلنا إنما ذا إن ما كشقيه خواص نبريس بدون تاني ما سمالة كم تسخنته ودد بريس دون ده شقتي جي تواقع دتك غير دتك عشان بحي سومالي ولا نسكول لسه شابه اللي يسبرع ويقول بحي قدر ويد وانا وحيل تاس ها سمع معها انا جنا عباد وين بين لوب حيكو عباد وين بين لوب حي هو انسك عادي وانا بوا مري تاسو بباتو ملعانو كما قعمل بجيزي عباد وين يو وتي كلام حيحي كلو يا قدادون يا قداد يا ربا بنا انا قداد يا ربا بنا سكو بحين لاين بي عباد عادي عباد محال بها سوري عباد وين يا قداد وين يا قداد يا صدح حسن مقوتشرا الله يبلاس وا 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 وحوي هي الضرور يسا والله يسا مالو امتحان ويا مركا ولا على عاد ما كو سلام يا برنامج واديغا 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 قستاي واديغا قستاي واخ كلا غران مايه ما وديغا غري حمر هذا وادي راه لو سلسن ولا لان غادي غري حمر ما غري حمر بابا كل سنه يا دوت كسهاره و سو دوري عماي سوين نغو مداي داي مداي داي با تولا ماي سادان دانان يي غيريس كو هاد دانان يي دايوان سو وأنا أنا أدعي واحد سكوت هاي ومركا قبيل قدمين أنا قبيل كان هن كرشت تواصل داس لكن رايح أمر ما هتة أتبيض ما رايح أمر يلا ما على وما ترتين ما كان صح ويا ما
وكاس ما انا نسكت قرن بلاي وكسر رتي وانا قاعد اكسر رتي الله ما فكرت وقرت قاعد اكسر رتي وايد ما دام ما تشتم وحي امسي هي عروت هذه وضي قاعد وحي امسي هي سومالي وين وانا غيرك كلية كب انت سومالي نسرع انت بركة كوشة ماذا انت مركة وحوية هي دنا عم باطهاي عدو قبرنا وادحدين مركة ماشي لقوية وبركات تغاني وقاعد تلسا تباي باي شاء الله تنا بينو بلد إن ماذا يديو أبلاي وحي نقنا وانيك اتكلم نقن مايا نوحي دقا دقا ما قورا نينا دقا تكي كما تغو ماذا انت واكس هيوي لكن waxa Soomaali waxaan u sheegayaa horta Soomaali waxaan u sheegayaa in shanta Soomaali soo celiyaday Soomaaliland dooniya hadii kale ay waxaan kursaday tahay u sheegan yaa magarana saaye cadawgeega weeyaan magarana saaye qolo kale cadawgeega Soomaali ah oo sidii kii loo yaqaan inaan soo dhawayso aniga Itoobiya ka ay dhaama markay Soomaaliya tahay marka war soo kishal ina xasuuqay sidii kii Itoobiya tahayna xasuuq laakiin midid inta aan ugu dhiftan kuma dhaqdhaqaajiyo markasta ee way asagoo wadankaaga Itoobiya ee calankeenu ka daag ka taagan yahay calankii Itoobiya xafadeena ka taagan Soomaaliland aan baahaysa way een dadkoodana aad u joogan urmada aad waliba urmada dadku isku mid baa urmada uraagada xabashada ay buuxdo haddana ka waran Soomaaliland adigu ah marka soo galaysid een wajale joogtid kaarka ee aqoonsiga Soomaaliland lafta ah waxa laga gariibaya wajale een maxaa la gudbi kuma soo gudbi kartid hadaan mustabaqad oo kala soo bixin kuma soo gudbi kareysid waad ku yasan tahay sax ixtiraaf uu ku siiyay walaalayaa ya Soomaaliya wadani ka tagan Soomaaliya waa tago irbaad kale ugu dhigba xataa kuma madla yaab naan niga damla ma haa watanku way waxa intii labadii kun iyo shan toban kii haye irbaad ka walaalay ugu dhigba haa waxa abaar waxa ugu kuma madla yaab waxa ugu yaraxna xantay waxa ugu yaraxna xantay hal shaqsi buu laakiin deynaa marka aniga luqadii la wadaago Soomaalimadii la wadaaga ayana hadana i ribin aniguna ma ka maxaa ku rafa وين خلاص سعدا سهلا وسعدا سيدي معكم سلام انا دايا دانا هاي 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 دايا دانا تصوفي وسلامي هذا اللي سلام انا اللي بنسوي دواد الشيماء بنتو شافيلي وي هيك بدا برشلونه هو قريان سوق بنينا هل سكن هتا قبون ويدان وين تور يا مركبة اللي السلام عليكم عليكم السلام سودو والله وانكم سلام الحمد لله سيدو كان سودو waa baa awdood wa Soomaaliland iyo Soomaali ka shidan Soomaa haadoo adigu reer Soomaaliland baad codkaaga waxa ka fanka haya haa reer Soomaaliland baan hay walaalo ee xamdee waxa tiri maxaa ku diidaysa Soomaaliland suurudaha buuxi ma dhaybaa tahay mise isku darmi sadana weli barax baan hay weli barax baa tahay waa saxay tusar Hamday waxa tiri walaalo waxa tiri maxaa ku diidaysa in loo hadlo Soomaaliya ha madama reer Soomaaliland lahay walaalihiina Soomaaliyeed madama xubnaha sanin ugu dhigsan yihiin inay jecel yihiin inay doonayaan hadaan u tagno aan dhinac istaagno calankii la qabano saddexdi kalena cadaab waxa ka soo bixina aan Soomaal walaal Soomaaliyeed ma Soomaali saa ku jira ka saarno qarax ka baabino nabad iyo nolosha haytana gaarsiinayo
marka walaalo dadkii lixdankii Soomaalinimada u halgamay ee calan intay sameysteen xurriyad qaatay iyo kala aqoonsaday oo wadan gaar ah yihiin Soomaaliya ayaa isku imaanno ku yaacay oo 77 iyo kon cidna laga haysan iyo ko Soomaalida kala isla xoreey dagaalmayay banana ku nahay moogtay aynana ku nahay maanta walaalo macaanay sababta diiday in Soomaaliya u tagno waxa weeye shanta Soomaali baan isla rabnay wanaag baan rabnay shanta Soomaalida ku kala way naga aqli badiyaan labadooda isku biirnaa wada noolaan kari weyni marka xurriyadan ku nimid hadaan ku tagno maceeba hada way soo dhawaada xirsi leefo baabu iyo kubi war walay fadhi ku jira haye marka walaalo xurriyadii waxa la yeeso Soomaali Maxamed anagu idin ma nicin cusuriyeen ma nihin Soomaali diid ma nihin calanka anaka idin sameeynay passaporka waan idin la leenahay kaasa ku garnaqsataan waayo lixdankii passaporka Soomaaliya adduunka laga aqoonsaday Hargeysa waxa meesha ugu horeysay Soomaaliya xir qaadatay marka calanka iyo passaporka Hargeysa lagu aqoonsaday de passaporka xaqiiqan ku laasanaynaa naga daayay buuq qabaleenay aad weyn adiga waxoogaa way yara dadaalaysaa intee maadaama aad barax tahay waxa sidaaday ku diyaar faaha laga dhigo ma fahmin marka aad baan ku salaaday hay isla karoona tarafay hay abr salaada wadi barax baan ma fahmisaa wadi gabar baan ahay miyaad adigu ma fahmisaan filin kan anaga soo saartay barax baan wali ahay waa gabar baan ahay waay sida magrasa saad xaq u kala leedin inuu soo kala qabqabto insha Allah maanka wali ma lihid kor fiidiyo walaalay ka bax ku soo laabo qeyr Allah ku siiyo ma fahantid waayahay qofka ku xiga ayaan soo eegi doonaa waxa weeye waayahay jamaala ma qoran Abdullah inaa yaahe isoo qabanaa yaahe de isoo qabbi waayahay fiir abaay please bye wax wallahi inaan adku video lahayn waan jeclahay maanka inaan ku soo qabto laakiin ma lihid intaad ka baxdid videoga aan ku jirtay hadda daawada sleepka demi ku soo noqo boo ma taqaantay sida loo qabtay ga raali noqo insha Allah waad ku jirtay ma taqaantay sida loo qabtay meesha hadda taabtay meel kale la qabtaa alaykum salaam darak sensu du abaayo qadra ali qadra qali qabo insha Allah qadra qabo adar sanan farsaadin kor video aad dadhe soo qabtay sidii yaa video gudeer aadan maray imisa ku jiraa imisa saxan ku jiraa la soo dejintisa waqti aadan ahay number 1 doodi shacabka Soomaaliyeed qof laba reegiisa aniga waa daalay labada dacalba samarna xaq u difaacay marna xaq u difaacay ma fahantay marka waka asfaadu man ixtiraamina marka balashaa la faadu man siinay insha Allah soo dhaw mandaw walaal هاي ستا يعني ستا هاي ما شاء الله مسكين وين تربت كده هاي حقيقة سجدة كو بركة كو بعد شروط ميع ها وا شروط لما شروط ضبوا تعقد جو بطلان ها دي باطي مسدلان isku dar af Soomaali soo yidhimay in fahmaayo way madama ka baxay budlaan akhri arurtaada badinkaaga qaba ashir ma ma sheer budlaan bu kula yahay mareen bu ku kula yahay budlaan bu kula yahay bilaash nin bay ma qawaaniya nin iyo hawlaas ma gaari wali ke marka barax baatay ku socotaay waa samada dambo cusub barax baatay marka fudiy far baad u baahantay inta lagu dara barax lagu adkay lagu roxo marka ku socoo okay haye maadaama dad budlaan tahay reer budlaan waxay aaminsan yihiin shirka Soomaaliyeed waa reer tikliga go'aantay sida lagu dhahay Soomaali calanka Soomaaliyeed inuu mid noqdo shirka Soomaaliyeed inuu mid noqdo waaye ee reer Soomaaliland maadaama yihiin dad walaalaheen ah madax bannaan magrana saayay soddon sano intii Soomaaliya qaraxa iyo burburka iyo dilka iyo dhaca iyo isbaarada iyo wax kasta oo ka jireen iyagu nabad iyo horumar iyo magaranaysa heertiisa iyo xitaa lacag iyaga u gaar ahay sameysteen magaranaysa waxa adduunka oran imika indhaha ku hayo inaad siidaysaan xaqmayn u lahayd yay xor ka yihiin horta hal siidaayeen anuu yay xor yihiin bama aaminsaneyn yay xor ka yihiin ee waaye maxaa tanka ugaga taagantay miska siidaysid maadaama dad walaal tahay anuu tan intaan dhashay waxaan maqlay Soomaaliya waa
هل وطن لكن سومالي لو حن آمن سنة إني تمام سومالي كمل ما بقول آمن سنة وطن ترى إني تهاي تأج ما أدري نفس شخصية هذا لكن كوه عن هديدة كاس كوفر حدا دبلين تربط هاي سوق ياس ما دام مقرنسة تودي ما علشان ما ملك سرعة بما تحتوي دي أسحمر كسوتشيتو سومالي يوم شنت الصوماليات ما تشنت الشغل بود لا كم يشيل مركز شنت الصومالي شنت الصومالي عشان كل جد ما يشيل أو تسيد الصومالي توبيا صومالي مقرن ساي قلبات صومالي مقرن ساي كونفريت صومالي جيبوتي صومالي كيني يسيد الله لها ماي أحيان مكان مبعتي ما دام ما أنت إلا هالشلة إن أنا أقوي مت ما أنت أنا كاتجية شلة إن أنا من نص الصومالي أنا رادني يقوى كله رادني حد نوال كفهم دواعي waddan kii soo dhaafay oo degila yahay dil iyo burbur iyo dagaal iyo waxaan ka dhaxlay dhibaato hadana waxaan rabaa shalay in aan ku imid markuu soo gumeystay ingiriiska ka badde aan gaalo ka soo xiroobay ana ku imid hadana adan ka xiroobayaa tukule habas horta marka la leeyahay ingiriiska ka xiroobay caalam ba qaadanay iyo de horta waa run ingiriiska ka xiroobay waqooyi konfurna waa kala dhahaa konfur ee Soomaaliya لكن مركي ده هاي متغنى سومالي واقعو أنا موحاس فكرة داس أمسيه دهورت فكرة ده وفكرة سياسية لكن فكرة عمان وتأمسنا ميدا كله ده ويجو إن سومالي مركي ببرتها ده يجو إن ده يجو إتو ده وحبو يكو إن هتن حي سومالي ميدا يجو كديدة يا مسك قاعدها ما نجرو ما نروح وحنا كأرك تشري يجو كقاعدنا يا بس بور سومالي مركي أنا وحش علانا إني سومالي صورة عاني way waxay taageen yihiin baabliin ugu horeeyay dhahan hawadeeda markii loo sii daayaan anaga la xornimo nasiyan calaashan dhaha xornimo way heystaan laakiin waxa xitraafka noo qalaadan yaga nagu taagan ayaan anagana u deeyayna hawadoodan isticmaalmay baasaboorkooda laakiin intii naxasibayaan anagana waan xasidina waan isticmaalayna way maadaama gabadh Soomaaliye tahay Soomaalnimada aan santahay magaranaysay wadankeen hooyo muddo 7 sano waxa ku jiray waa ku socdaya burbur iyo dil iyo kufsiga dhac maadaama dowlad aanan haysan Soomaaliyeedo xaqiiqo hoose u taagan oo iyo isku filan aanan haysan oo Amazon iyo shisheeyuhu in soo fargeliyaan ay dino ilaalinayaan madaxdeena qoladaas kaliya go'day amba dowladda kaliya go'day amba dadka madaxtinimada doonaya oo iyagu markay istooranayaan madaxdooda loo codeynayo shacabka xornimo u codeynayo arin jamhuuriyadda ka jirto mayna ahay inaad ku dayataan nabada iyo nolosha la sheegada Soomaaliland weyn inay la sii daayo miyeyna ahay ما هدي يجي تعلي إنه سيدا يوفي هدي يجي تعلي إنه سيدا يوفي أنا لهاي لكن است أنا وحنا مثلاً إنه أسبوع ذرع سنين هدا أنا متقن سولي سنك بشكل طبعاً حدا أنا أسكر سولي سنين تسترك بطلان بكو طالع رول أنا الله إنه يجوا سيا قوس يجوا دورا كراني مرك سولي سنك وحدك عرفتي لو هذا كوني تضوادي قالوا لي هاي تاريخ بطلان يسوع عليه كان بفهمتي متى كلا سولي سنك البودلين واحد تعلن تهاي كوبية لبعضن صلاة صار تاريخ لكو هاي نقص مال لأن دوري سديد لبعضن صلاة ويجالسة كيف أنو كوسو هري مرك هاي نصعتا كوسو هري أبا كوسو هري معني سومال ذو حويدوك قبيل بودك كوسو هري مش قيسو يبو واحد هني دارود بين الليس يدبران الليل نول كانوا نول دارود أي شيء كنا يعني وحين ربنا إنه قان مرك اسمك ينسو لولاس مرك أدو حد هدي سولي سنة كسيان إني جوآن برا بشر ها هدي دونه جوآني مرك سولي سنة جوآني لا بد كل يشان تمية هاي ورسوات مقص الرئيس مال لأنه سولي سنة استحرية وأنا دول دارو وأنت دقن ورسنجلي ودقن جموي دقن وأنا دول كاسي سان ستة دول جوران بالي عاد ما كون سلامي ليش نقبل سومال لأمريكا بيت سولي سنة هاي لكن أنا بمعنى مسرعين جوآيان ولي هذا وين أبغى كون سلام يا ولا كرتة محد كديدي محد حاسد وكل طحي ولا على الصوماليات ولا على كل هذا الشيء نبض بهستان حتى إن يرنا مين الحريص كوجي إن عبد إلى برح بعد طحي إن عبد أنا كوكو درس ناجي أنا حاسد ما هي لكن سد أنا مسياسي ما أنا قفش عمانة فكرة دي إذا ليتي فكرة دي إذا دهور تقف كوف من سين هي أم وإنه كهلا سمع هذا وي فكرة هذا ده مسنت هاي واصح لكن حوقة أبوه إن حريست مو بعد الرجع تهر كوي جا السورية دولية ما تسوي دقي ما أعرف سو مال لكن هذا الحريست لقوا هالضيع كل واحد صانيك سو مال لكن ما طول عقله هالضيع بس كني قلت في مني شنط سو مال يضمن شأنه لكن السيد ده يلوه عند هاي سطان هاي
أيوة والله أركي دورة فرباتش أصيب هاي نصف صحيح aad baan ku salaamay walaal jiray joog baan ku leeyahay gudlaan ayadna hormar bi gaadhay nabad bay haysataa qarxii la soo gelinayo waa iska qabtaa yur mariya joog bay tiraha marka waxaan leeyahay shanta soomaaliyeed marka jajoogtaan i love you waan leeyahay waa mahadsan waa yahay qofka ku xigay dhammaanka walaal ku fiidiyo dhisht anaga u malayn maayo inaad ku fiidiyo leedahay event waayahay xidigta buu hoodla haddaad u baahan tahay inaan ku soo qabto waad soo diyaarisanaad adigu degtid ana aan kula dego waad soo geli kartaa abaaya waan ku qaban karaya qoraalka dhigida caatada ah asalaamu calaykum halo maay maqashaa ku jira hay seetan fiicanta الحمد لله مين مسكين هني لي عربي كلش مسكين هاي مس سعودي قم سام حاله امريكا اتك واسي ما فهم وين هلا يا مين ها واخو كاس هدا في مقلا ولا على بدي باتي مس دادا مس فدي فا مس this is my first time marka igu horeysa waaye laakiin I was not expecting that John Grandis hadda bay maqashaa kan yimina aniga af ingiriis ma aqaan hadda may maqlaysaa bal u fahmay inaad igu tiri haa wamar kuugu horeysa ku soo qabto mise left bay kuugu horeysa haa wal left may markii ugu horeysa isa qabatid waaye waa sax gabadha waa gabadh reer confirm filaya soma confirm iyo qoy from muqdisho yes وغوينا وعذو عروتي وعروت أصوم عم صويا لا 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 أنا مقدشة داي يجرور كان كل جرمي نساو وسحوي أوكي أوكي داي دي يجرور كان كفه هنسينا يا هدي أثير مقدشة تهاي عروت هذا أثير مقدشة كله يجي واحد تهاي داي هدي علشان قبل هذا كلا سوماليا وديجا ويها بهاي ذا تهاي واحد تهاي دنا let's go تهاي let's go okay okay so aniga adigaygu ma hadlay ana muqdisho ana soo hadlay ma fahmin tema ay adigaaga ada hadlaya laakiin sagax ku kaso jeeda adiga is from another gobol like I don't mind ani muqdisho ka soo jeeda soo ina hadlo waay muqdisho ina hadlo waay haye balu soo hadal waasay wallahi haye soo hadal okay okay alhamdulillah salatu salaam ala rasulillah ilaaha kabriyaaya inu horti tawfiiq do umada waafajiyo number 1 waxaan rabaa inaan su'aal adigu weydiyo haye Somaliland kalmadaas ma i fasiri kartaa Somaliland ah waxay marmar baan ugu gaadaan baashi xasho aan ugu gaadhey Somaliland inta u horeysa Somali weeyaa Somali inaan hay laana waa ha laan what is laan what's land what the what's land or what land soo sheega somali land laan waxay tahay dawahi waladii laan waxa way carro loog ana ku sheegayo dadka kale qoraal way laakin ana hadda kula hadla okay wa somalida dhulkeeda soomaaha ha ay ma budlayn oo kale eeg budlayn oo kale ma safiri karaya waa dhulki foo xabalna budlayn waa dhulka ugu waxaan sa dhigi jiray ma faati laakin somali لان ودولك وجد اري اوزلا انغا دولمني هي ميا مرك سومالي لان وحا قروح بدن قفكم مركو ربا انو غونيس تاو هي هاف تو هاف ا نيم انو لي هي واي لو اقونسد لكن هذا ات دازنت ميك سنس وح معنى اي سمانيس ملحاني ادو ودت سوماليا لان عردي اودت انغا ما دغخان كو تاغناي مرك ورتي تاس واي ايغا دادعيا مايا دولكا magac walaala bixi karaya imka dhul baahante muxuu yahay waa dheeg safil ba su'aashaas waa qabiil Soomaaliyeed oo magaranaysa walaalihiina dhul baahante muxuu yahay Soomaalida carabe look dhulki Soomaaliyeed horti ma tahay almar aan ku faahfaahin dhulka Soomaalida Soomaan Somaliland yes or no waa ilaama dhulka Soomaalida way tahay way jabuuti waa dhulka Soomaalida ah Soomaali Itoobiya dhulka Soomaalida oo Itoobiya gumaysiga naga qaadatay Soomaali Kenya sidoo kale waa dhulki Soomaalida hay so okay okay taas oo gabta okay si aan kan ku diray it will be long iyo noqonaysa laakiin waa lagu qaldamay taas tan kan ku diinay waxay tahay
Soomaaliya ee Muqdisho kala soo qaba dhanka koonfur iyo waqooyi. Koonfur iyo waqooyi ayaa ballaaran. Koonfur iyo waqooyida koonfur baa ballaaran, xasbeenay. Okay, maxaa lagu ogolayaa inuu all right, koonfur baa ballaaran. Dowladnimo gooni isu goosad maxaa lagu qaataa? Waxaa lagu qaataa dastuur iyo kala dambeyn iyo nadaaba la timaadi. See waay. Jabuuti oo iga yaro 4 martiraba way qaadatay. Hadii diidaysa marka anigoo ka dhul ballaaran. All right, okay, idinka misku wada xiran tihiin marka one way ma tihiin? Haa, one way waa na marka cadawgu aragno waan u nahay. Marka cadawgu aragtaan kaliya ma one way tihiin? Ma wixii siyaasad ah. oo 15 sano dambe Soomaaliland dhexdeeda qabsatay oo magaraasa saamay qaybsiga reer noqday mise markay Soomaali weyn laga hadlay Soomaali weyn kala hadlay waa Uliya Faranti waxaad ka dareemi kartaa reerkaas loo gadhow looga ma siiyo reer Soomaaliland xinka waa RKCN BK sidii dhulka loo kacay erkina laga qaad dhulkana laga qaaday erkina laga gaarsii waayay markii calashan la cusubiyay laakiin lagu cusubiyay faa'iido ma noqon Soomaaliyad hay waay oo in xidhiidha ee dunida jarmalo oo kani Okay, shaqsi shaqsi waa ka maqlay taa. Okay, waxaan rabaa shaqsi shaqsi iyadoon baheen fanaan iyo qof qof gooni aadan u hadlaynin. Waxaan rabaa meemka ugu weyn ee Soomaaliland ee cuqdadu u qabto koonfur ma ii sheegi kartaa? Adoo taabanayo. Ninka he? Ulujeedada ugu weyn waxaan raali iga noqo arrinta ugu weyn ee Soomaaliland u qabto Soomaaliyada kala kariya ii sheeg. arinta wali ma fahmin wali kuma fahmin arinta kaliya ha tan kaliya aad leedihiin waan dhamaysan dhibaato noo geysatay taas rabay inay wax yar ii falanqaysid waayay waxa weeye waxa weeye waxaa dhaha IDL-kii dagaalkii IDL-ka hawiye iyo daarooda isla socda ayaa Soomaaliland oo degan lix beelood ay degan marka laakiin isaaqo awoodiisu haystay imkana ay haystaan ayaa la rusheeyay maadaama la rusheeyay magaranaysa cid la dhaaftay male hantidii laga burburiyay daarihii laga burburiyay wax kasta lagu sameeyay kaarayaal dumarkoodii laga kaxaystay si kasta loo galay caruurihii laga burburiyay 300 iyo 400 iyo 500 ba xabaalaha inta lagu qodo cagacagaf markii dib lagu aasiyay waad aragtay hadda xabaalaha dibina loo soo fogay maadaama yihiin dad magaranaysa ay walaaladiin ah aad soo xasuuqdeen shalay shirki aad u qabaneysaan 2000 shirki u horeysay Soomaali isku timid waxaan filayaa inay ahayd bilaa dawladdii maxaa dhahayd farolamii u hamsay mise wuxuu ahaa ninkii kale ee Abdullahi Yuusuf ahaa markii la yimid inay loo yeedho afartii kale oo way isku yeedheen Djibouti bay tagen lagu shiriyay waa shirkii 4.5 lagu soo saaray walaal Soomaaliyeed inay la sii xisuuriyeeyo ayagoo ku magaranaysay Soomaaliland wali maqan yihiin ba intii kalena laga sadex saaray meeshii jareeyiniyo beelaha aan cadaadka xamar iyo gudoomiyo lagu xisuuriyeeyo waayay xamiyana u lahayn Soomaaliland ina loo yeedho ay booska wada hadalka ay kasoo qayb gashaaday Soomaalinimo jirto oo dastuurkii waa ku jirnaa ay caalamka anagu ila aqoonsan adiga halkaaga maamul goboleed baan kanahay xaq miyaan u lahayn inaan loo yeedho miiska wada hadalku aan soo fariisan okay oo dhimashadaas keliya nagu haysataan miya oo annaga meeqa naga dhimato oo dhimashadaan aad how much how many people are dinteen How many people daarood isaga istiriya hawiyeena isaga istiriya hadda hawiyeeda daarood iyo xamar qaysta ayagoon baa madaxweyne ka noqda ayagoon baa ka dega ayagoon baa wasaaraha ka maxaa u diiday nin gabooya maxaa u diiday nin jareera maxaa u diiday nin cad xamara hadda isaa qiminaysaan amba aad iska dulkinaysaan inta hal iska sheego say why you talking look look you talking look look ma fiiri here you talking about a lot of things oo maxaa dulka Soomaalida ma jirto IDL-kii sida loo xasuuqay reer Soomaaliland hubiyaha marka soo dhacay muu dhahay kan waa isaaq ku dhac kana waa qabiilkaas kale xamuu dhahay cid kasta ku dhacay oo dhibaanta degana xitaa ku dhacay laakiin xaq waxa uu lahayd marka dadka la xasuuqay dadkii hadda xasuuqay ma joogan waa dad maday in waxa jooga waa dad dambo dhashay Soomaa iyo dad markaa yaraa wax la geysan waxay ahayd in af wanaagsan lagu dhaqo la soo dhaweeyo shirki magaranaysaa ay arta lagu soo dhaweeyo ilaa hadda la dhaho maxaa rabtaa ma soo dhin istaaga kaalaya walaalahayo hormar baa gaadhay midda kalabaad aan kugu sii daraya xawaye qofka walaalkaa marka hormar gaado hore u talaabsado ee magaranaysaa caalamku ka muuqdo waa inaad u hambalyeysaa nabad koobkay ku qaateen ee magaranaysaa kala dambeyn koobkay ku qaateen dastuur cusub ay soo saartaan ay dhahaan liiq muraad inagu codeeyo Afrika oo dhan isku dar Soomaali okay okay lug marka okay give it time marka codkood iyo qofka codeynayo oo edikaar dadisa u leeyahay
مال ير يا مال وين عاصمد واي مقدشة عاصمد يا تولن يا حافظ نهرت إسكو أمان من نقن كران أفر استقانو يا مال ضدن جوغان إسكو مد معها تاسر وكاتن عناية كو هدي أمان سميستن وأفر استقانو هدي أفر استقانو نحافظ حافظ إسو يقاني لكن ماشان وعاصمد الدون كيو لنا ولد جوغان بارت أمان كي أمان أمان قوني لغيسو أمان قوني تايم كاغان كو سي سي أمان قوني وشاكتان مال أمان كو وإن ير إنتا عليه ستان وكو طلبات لما شاهد اعتمادنا لما شو وإن كو لما شو بضلتها مقدشة الله تنسدحان من ذلك الرئيس مقدشة عالمر أنقول أبا ماي تايم كاي قواك فيري تايم عاكو سيئي وحيابا خالة دا كجرة وحيابا خالة دا كجرة ماي أدبو خالة بضلنا ودي يا رجيس فيري أبتيك على حسوقه إهل كاق على حسوقه ورجال يا أبتي لقيسه أفيري عادي قهرت فيري لقيسه لالي معاني وافو لقيستي لقيسه البقرض وكاس عدي لقيسه تيما كسية تيم كيسي هاي لكم كرباش يا ديكرو ماي كرباش دون واري كرباش كأنا قوصه وعضي أنا أضغى صفري ماشي لقيسه وحواي عاصمتي يهرتي حافظ يرسكم إدماء كو تعصمان كان كايقن عيد طلبات طلباتاً كو شيغايا لماشا هدهتان عناقا إذن كان لماشا بضان حدنا عقدد هدهتان إذن كان ناقا عقدد بضان قف كان نبادة هستو حال ربا ينو ماشا أو نبادة كجر الودعيو تيسا إلهي أغب لالنا لكن إن هابر إيا إسلان إيا أضيب صوفر إستان إنكار قران عناقا ري مقدش هدانا والله إذن ما حسوصنو مركي لي سومالا مركاس يقفك كو سو دحدا امده وي شقيستا وي ليدان وي جوغان وي دالان وي عنان وي عبان نولشودا او كلا شو اد ايدن حسوسته انا جرتان الى جوغتان كلمه جرتو اي دون نو واي ايدنكو نبدنا هيستان حدنا سيدنا او سو والانيسان ايميلها لا تاغنتين انكارتا ديباتدا تاس ميي جوابي كرتا واي دد وا وين اي دينا هيسنا دحدنا انكار ما انكارتا سو مو قفكي شيغا اني كو سو لاابتو وهاي كان في رانا ما دام تقصت صلاقاتي ددوا وين أو علشان دين هستا أو إنكارنا ما يدين عمل أوكي وين وان قارني خلاص كانوا يدي كريا لكن ددوا وين وإسلام أو ما نكست استريا إلى ما يركب صليا هو يوين كصومالية دمر كصومالية بالمتيج مجيدة دا كف صليا قرحينيا دليا داعيا سبارة ودجنيا من ينقو بدها هاي وين هاي كان أفيري كان عدو كعروس منا لوك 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 فيري قصدك ادوك كل سمنه دقيسه دقيسه انا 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 waxaad soo hadalay tusaalaha waxaad soo qaadatay waxaan jawaabtay ka dhigayaa hadaladaadii maskaxdeeda waa soo dhaxayaan ma fahmi habla ka tusaalaha waxa ka dhigayaa maadaama Soomaaliland hormartay markabka Soomaaliya ee Soomaaliya oo dhan isku dhaf dhulka Soomaaliya dhulka dhan hal markaba arag xoolaha qaada kaas Soomaaliland ka baxaa maadaama ka Soomaaliland ka buux barbar ka duulo hadaan xaasid ahayn walaalaha Soomaaliland ba cunaya ee magaranaysay wixii ka soo gala ama magaranaysay ambada cashinta gada ah daama inta kala Soomaali haysta caasimadii ku fadhiday maxaad markabka u haysta maxaad calaashay ka baxay sheegaya taas waa su'aal maxaad markabka u haysta number 2 waxay tahay qofka walaalka ay markuu nabad haysto markuu magaranaysa horumar sameeyo lacag gaar ah ugu leeyahay wadankooda u hirgashay leeyihiin ay sameysteen shirkii Soomaali way ka dhaxbaxeen ay Allahu subhanahu wa ta'ala maxamed nabad bay haystaan ku seexdan ku soo toosan ma fahmi kartaa hablahooda inuu kuma qofsado ruqbad ha iska qaban ruqbadna iniga galiyay diyaarad adiga lagu guma rusheen adiga istiraya adiga aan hawiye iyo magaranaysa ah kunta marka ku sheego hawiye daarad adiga oo aba xamar isku ogol madaxweyne ka dig madaxweyne kala saar taas waa saar iska dig maxaan in isaaqa madaxweyne gudig weeyay ay kula joogaan kula degan yihiin maxaa la dhahay shirki cartan taad ugu yeeri weeyay ma fahantay
أنا دوادي دعوة قفكي سوق إلا لما رب دين إيه أتقفك سوق بتمنى بلي حكا لك I know ريزي كاسا بكوصة وعي واتي صدحان هدي أدون سيدنا قراءه سومالي نمو كله راديو يرمى قرانا سايش أصد حديك لو كله راديو هدن ريز سومالي لانا حي وإينا أدونا دلك كسارتا يرمى حالة دهاية وإينا كسارتا أمسون دلك قرحة جيسا مركو راح حمر تسود جيسا شعب كذا يدولا ده ورا... أساس أم أشار سيد الشعب أوكي إذا جيسو أرت أوكي ركافر وما مشكور سين تاضي كم مشكور سين سومال لو حلي رهذا إنا جرتي وحش كم مشكورا أنا أقومنا جرت قرشة تسوى مت مركب كنا إذا جيسو قف كنا مركو فر بضي خاغة ولا تسعة إنه سوح بدن أهين تلبات بود بود كات ترى ذيك بضت يجو أقارن لقها يستقل معمولة waad waxaan dawladda dhex soo maran iyaga ay soo waxba ka saxiixi karin taas oo yin madaxdooduna ku jiifto way hadana isqaaqaab shacabku u muujiyeen midanku way diinaya dhalinyarada yar yarka ah ee Soomaaliland u dhalatay ee waagii dagaalada ee ka hor dhibaatada afkaaba haddii ku cadeeyay dadkii hore wadankan burburiyay ama dhibaatada ka dambeeyay ku burburiyay ku lalaayay ma joogan dad cusub hadda joogan generation ku cusub ee hadda joogan way Soomaaliyeen arruurtoodi ay ugu beerayaan meel aan wax meel aan hore u sii soconin ug dad maxay ugu beeray hatta ku qurbaha joogan maxay ciyaalkooda u barayaan meel aan wax badan jirin dibaacada هنا فعلي جريست صدق شكل بدل إنا هذا نوع على الإسلام إنا بمدح يمجين قادد إنا قادد بكفي إنا تتصمع إنا قادد بكفي إنا تتصمع وصبا ما حد تبان إنسان ولا لايك ريت سومالي يانو ما حد تبان إنسان ما حد إنا سينا أما النصور راعة أما إنه هو كلك حيم حد كودي يعني كده قال ده جيسو فيري أبا ده جيسو ده جيسو إذا كمعمول على ستين والنبديني وناجي سنة كشقين أنجا أنجا مرنا الشيء إنه إمانة مرنا الدولة وكم مشكور أنجا إذا كذا ما بقولين بقى سو إذا كمرك سو جيسان كاريا إمادة أنجا تين وكم مشكور سنة إلا هذا كم مشكور سنة واي نماد أوكي أوكي نماد أوكي نماد أوكي hadra ka kan si taxaya namad ogeyn imma kana han ogaanin hor inta isku jeeday isla si isku jeeday hadda yaa idin haysta hadda yaa idin haysta fiiri fiiri hadda hadda idin haysta dagaysto kala hadda meel u qaadaan Soomaaliya leedan ku xiraaya dhibaatada idin haysta ma idin sheega hadda still cid idin ogma jirta laakiin marka tilaab qaadaanba Soomaaliya idin hortaala idinkana cudur iyo cugdada iyo ciifa ka qaadeen is hortaagitaan ka sii hortaagis hatta idin ma hortaala adduweena marka wax weydiisaan number 1 calanka buluuga ah ayaan ka horeey waa ku qasbantiin marka qasbka ku qasbantiin let me finish qasbka ku qasbantiin wuxuu keenayaa ma albaab kasto garaacda waa inay iyada idin furtaa laakiin anaga idin ma soo raadsanayn waa ku qasbantiin marka u kaadiya si sharaf iyo walaal hatta madaxweynaha haduu yahay haday yihiin dadka madaxweynaha way ogeyn albaabada inay Soomaali furtumo iyaga ma furi karaan shacabka ha araadinina walaalaha yar yar ka masakiinta soo baxaysa caruurta yar ka laatin jirada ha ku beerina ee kii la xiraa waa in Soomaali soo deysa kii wax sameey waa in Soomaali ka hadasha dad furii loo hay ee haddana shacabka isku diray dhibaatadeeda leer aan markuu waxaan dhihi lahaa dhibaatada dunida ka jirta way badan tahay Soomaalina haday soo raacdi haday soo raacdo hadda cid waqtigaas ku mashquulsan ba ma jirto Soomaaliya teeda u taala duweynaha waxa ka samaysa abaa waqtigiina hala gaaro come down madamaysata waxaan ku su'aalaya waxaan kugu yiri waxaan kaaga sii tagaya maadaama aad igu taagan tahay aad ii diid sidii itiraafka ana waxaan ku leeyahay ani soo iska saar anigu waan isku tashaday dawladaha aniga oo magaranaysa aan haysan itiraaf oo isku filanahay een booliskayga magaranaysay madaxdeeda ciidamada ilaaliso ee magaranaysay maamulkayga ee meesha magaranaysay amba maamulka goboleedka Soomaaliya ka tirsan amba dowlad madax banaan ha noqono waan isku kalsoonahay shacabka shacabka Soomaaliland bayna dawladdu ku dhisan tahay shacabkiina dhigo ma santay fiir qeyran kaaga tagay laakiin fiir wadan iyo xaafad fiir wadan iyo xaafad isku mid ma aha xaafada iyaga sheekeyay yaa baa idin soo xoreeya
أسكرني ماذا قرت أمس إذن كهنا دينا أنا جودنا ده غير حافظ إيه ودنا إسكوميد معها أنا حافظ أيش شكينا ده هذا بحاف أنا بحافظ دي دولة بكتير طن ده بكتير كذا دم بكتير ده ها والدين أقوم هاي بوت بوت ده فأنا جمد دي دنيري ما إيش هيك كرتاع لقي ص ااا وما قاعد يبص عيني ما قاعد أروح بدنا وراه حمدي هاي حمدي ما شاء الله ولا شيء اللي قاله حمدي وحن روينا كوي وحن روينا كوي قصة ضرب جبيه قف كمرك أصدق أنا بدي أهيه ستة وتكوفان إيسا هدنا أرى عقدة إيسا محاك هقل دمرك تاس إيكي جوا أظن بدي هي ستة أب وناجي هي ستة قف مغضي شكي من أما قف ركافرة إيمان سمال لن كنت أغن بالقرق إيشا هل كل مدى هدوك هيرك كل الله يفكر عقدة وحاي هو عن ولكن يجي شلق إلي رشيي ينا إيكا لحرين مقع فقش وتي يحسوقي هانتدي باري حاسد مو او ياشي هذي هذي انو الكتري هيركي الشخصي هان قبو يهان رقم هذا لو بربريي داد كيجي لمريي ما فهمتي وحوي هادنا روكي داري هيتك عندك هاد ديارة انت لو اصد ريس اسكح وغنك تاي ما انت شلي اللي يجيستي وحالي نمبي ميل بوقتا ما فهمتي وحالي لا يلا لا يلا ما إلا ولكن يلا هو إلا وا ديبكا شلي داد كوكو ستين وإن هاد كالتها اللي كيلسا وإن هاد كوكو كيلسا وعود ما إلا دكتور بركي رافيري ديني ويرافق مركو ديبكو جيس ديبكا ديبكا عندي دين دقيس دقيس ديبكا ديبكا شيء جيسان ديبكا بضع النجوم من الجارية وحتى هدات كرهان حقينا قصاب حواطا ميرا لتاعن تهان وابنا قصاب حي ما ندايسن هذا ده وحنا كود قاعد يقول ندا أنا هستنى سيدا صنعا كله صديق الدم أنا ما هستعدي بقول لك سيد هذا إذن كم مدة مدين واحد دولة الله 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 أقوى صدق مدة مدين كوالة تجينا مدي يدين لوجود دين لها الدول اللي مو أفر يراتين عفد يرواي وعدد يرئيس يقان هذا دولة ما نقوم كراني كرودي ما ببوحين كرتان إيه أنا قد دولة نيم مدين هذه قد دولة الصومالية إنه شيء هاكو إلالية magaraas amni soo taa qoraal sax hablaha ka qabsata dib malahan wadan hadoo dhibaato ka dhacaa waa caadi weeyo taas waa soo fay ku dhaanta adiga Soomaaliland askar ka soo dalbada aan ku ilaaliyo askar baleedii askar baleedii asaan oo meel dalkayga ka ilaaliyo dalkayga ilaaliyo aad baan ku salaam aad baan ku salaam walaal ayaa baa salaal haya kursaleey taakir waaki soo taagir ma arko fiyo aan koolkiisa insha Allah taakir soo qabso insha Allah aadna soo qodona aabana uma hadsantiin anigu barkan gala doodi jiray markii qof aan reer Soomaaliland soo qabtay Soomaaliya qof Soomaaliya soo qabtay reer Soomaaliland ma faatay marka doodu saasay inuu soo cunsa branch oo caawu ku yahay insha Allah waana soo gali doona habeenkii ilaahay inoo idmo oo lambartu aan ku soo qori doona waxa weeye shacabka Soomaaliyeed wan eegna qoladi xuquuqdadu ku jirto marka meela socota ولي Soomaaliya iyo waxa soo qabanaya Puntland iyo iyo magaranaysa Soomaaliland aw Djibouti aw Soomaaliya Ethiopia aw Soomaaliya Kenya aw magaranaysa ay Jubaland aw magaranaysa Galmudug soo wala gala aw raxweynti aw jareer weyn aw aad aadki xamar aw soo yaa Adnan walaalmay dinniga leedahay soo qabo ma hayo ha daakir wan soo qoray insha Allah daakir kol video malihid iga raali noqon number 1 ba soo qortay kol video malihid haddii waad lahayd marba ku soo qabtay waad qabsan weyday waxaad sameysaa kabax ku soo laabo imisa saacadood baan ku jiray madaxaabay kaca imisa saacadood baan ku jiray daakir walaal kol video ma lahayd aanu maxan sameyn karaya way hay gabadh kalaan soo qabanayna siyaasadda dumarka liyo waa loo dhigay dalka dumarka hawta liyo rago siyaasadda dumarka ay ka buuxdaan assalamu alaykum xamdaay kuma salaam soo do rawinda score الحمد لله سيطة هند سودو مرير سومال لامبا مسوا حمسو حقا بودلي ورير سومال لامبا حبيب ياتم في عدد عالم البكتور دو من فيسبوك وانقرانا يا ما شاء الله ودي بيشتا فرين سبا نايو وضع دلنا ما شاء الله حبيب شكرا سودو ومحاد كلا دي مادام رير سومال لامبا وحد امسن تينا سوماليا كبير نور سوح امسن تينا اتلاف كده الحمد لله حبيبي تورتو حيسوق لي ان حد مر دويد بخصوص قلب ما مش مركو ولا مسعون لكن ان انت هدا تسوق وفي هذا اللي دي بان ايان ايان وقليا دنيا نفير طبقه سوق زهانتي وي عادي فضي اثنين اسين ما حيت ولا مسكحيا وما يعني تي عقليا وما يحبلين سومال لان بيتيا وحكو تسمي سومال لان علن كم بلوغا اي كفانا سينا ردبا عرريان ايان نقدبات النوب بيستي waxay haystaan ee maalgelin bixiyaan bay ee ma yeheen in aanaga la weydiisto kaalaya tagne inay insaato
waxay tiri anagu idinkuma mashquulsanin way nagu mashquulsan yihiin because hadda reer nowdan ee hadlaysay ayay caadifad iyo xaqnimo ka muuqatay may lahayn waa mahadsantii wax fiican baa qabsatay walalahay laakiin may lahayne way caadifadaysnayda way caytamaysadimaan ogey waxaa tiin dima naqaan Somaliland horteed bay dowlad ahayd dowladdan ay ku faahmayso ayadan dowlad ahayn berinago dowladda xamdaay u tagnay calankan ay la cararaysa hargeysa laga taagay ka nasiib ka nasaar hargeysaheed walaale xamar ma yahay waa sii isuldaantima cadow haysa lahaa sareeyo munutamo an sidu yahay agna ka nasiib ka nasaar way ilowday calankan ay la ordaysay leeday calanka bulugaaba caalamku ictiraafsanya in ciidkii laga taagay hargeysaheed way ilowday hargeysi inay xamaran waxahayn waxahaydna way ilowda waxa ku leedahay hargeysi waa xaafad hargeysi xaafad maaha walaal hargeysi xaafad maaha magaalo madaxda somaliland xamaran waxahayn bay waxahayd hadday xamar wax qarxinaysana inay gii muslimiinta lagu daadiyayba alaankaa qarxinayo walaal calooshooda garaacay ma fahantay ilaahay horta maxay talay nabad ballaaran ha siiyo oo maxay talay dadkaa dhibaatada haka ku qaado waa walaalahayo waa dhiigeyga maalin kastade marka wax lagu dilo wallahi runtii aad baan uga dabqanaa uga naxnaa laakiin haddayna mashquulsanayn iyadoo aan gini la lahayn safaarad aan safaaradiba gini ugu albay cilaaqaadka u jareen markaa dambiway way markabka somaliland laga raray u daba taagan yihiin meel kasta somaliland uga soo xidxidhayaan hadday wanaag u hayaan iyo walaaltinimo wanaag iyo walaaltinimo ma jirta walaal ilaahay dadkana dhibaatadaa ka saaro inagana tilan hayno walaajiya mintaas kusoo gabagabeyn aada weyn aa gabar fariida atay waxaa kurma barax baa tahay mise dhay mise dhanaanbad wax sheeg aniga waxaan ahay reer burco caruurtaydu waa reer boorno barax xabiibta aad baan ku salaamaya xabiibt wallahi waan ku garanaya xafadtii noo dhan xataa waan garanayna halkaas haday kaala socdaa anigu laakiin maxay talay weli maynaan ku lahaa adiga si fiican kuma garanayo laakiin odaga aabe iyo baan aqaan iyo inantii weynay walaalkaa weynimay joogin oo maxay kula guri lahayd cidda camaala sagaal sideed iyo toban baanahay sagaal baa dumara mid baa ida yar haa inan inan weyno ina yalow yalow baan aqaan iyo aabo garan maayo hadda walaa waan loobay muddo badan maa wada kusoo maqnaa toban sano dhowdhowba wax saddex sana igasoo horeysay waan ku salaamayahay haya xabiib qurx aad baan ku salaamay mahadsantahay waayahay hadii faysanayd gabadhi hore u jawaabisay marka inaan ku arkaya mayahay ma fahantid waayahay qofka ku xigaafsiinana waxaad maqli jirtay rag gurma shaahi dambisa soomaaliya kamida shaah maxabi waayahay dadka saa usoo kala horeysayn baan haddana ciwaankiina kor u raacayaa wiilkan la leeyahay cadnaan ood leedaad soo qaba ma jirto warmaanka daahir walaala wallaahi kol fideo malid oo bilaahi malid oo talaahi malid walaal waaniga dhaartee waayahay yarka jacaylka yarka maxamed ayaan soo qabanayna ka gaarsii qabo qabo cadnaan oo daakir aan soo qabtay me ma arkaba daakir kol videoga hadeer muu lahayn marka hore kol videoga haddana ma arko daakirnaan soo qabtay nin aqoonyahana weeyaan oo magaras waliba siyaasi ah soo galna insha allah yarka jacaylka waad ka faaideysan weyn sekibaan soo qabanaynaa seki ya sakriya axmed asalaamu calaykum walaykum asalaam waa idi salaamay horta waxaan rabaa inaan sheego somaliland waa walaalahayo shuruudaha aniga jubbaland baan kasoo jeedaa
شوف اللي عمرك إيش كده وياي ما دايبا تيم صبر عم بس فدي فار صبرح ما كودا عين بين حاسك على ما رشوا مالي لين باب مريت بدلين باب مريت بنتي باب مريت حمر باب بالميل قط باب ريح حمر وي ريح حمر وي أدنى شوف اللي عمرك ريح حمر شوف اللي عمرك وحوي دارات وين وحتى ده ما يهوي وي هوي وي هوي ده دايدي بقى دايدي دايدي هاي كوسة ريح حمر بركة تري بدتك ريح حمر قعد عدى مس وضتك حمر إنك تقول هوية وضتك مقدشة سكلا ضتك مقدشة سكلا وريح حمر قعد عد صاحي عاد سكلا ما ريح حمر قعد عد ما سكلا ريح حمر سكلا وحاسكل بقرطوية هوية وهوية وبادية بكتي معدي دي معدي الرجال أنا قصدي ده لأنه مسؤولية حيل الدنبات صوب عشان حمر تتك عاد عاد كحمر بقى سكلا لوكا عاد كدا عليه ما فهمتي وحوية يينا غير مير أصلا دمي هذا دخلي أخ وزعو هاي صح مرك وحن لي هاي هاي وزعو خدي هاي وزعو وحن لي ها قلوين كان محلي رهذا سومالي كل فوقين هاي ضد وحاجيرو لبا إكستريم dad waxa jiro to the right iyo to the left mokta oo waxa jiro ku dhahayo Soomaaliland wax loo ma jiro oo dhahaya saas ma jiro mokta wana waxa jiro dhahayo calanka buluug waa nabcahay yaa oo habaqtamay marka labada qolaba inta isaga tagna meel dhaxan suu imanno kuma garan Soomaaliland waxa ka cabnayaan hal dhageysto hal tix galiyo cabashadoodu waa xaq magarad aan soo dhaweeyo هذاي ريكونفورتنا ده هدي حتى أنا وحلا من نمضة حل كل وجاري لها حل السمايو إلى هم من كل جن وضن قلنا سومالن علنك بلوج تاس كتور أرجيسا وذا أدنو ماشي نبدو كتير من كل جن وضن قلنا سومالن يعني وحلا يها سيدي لوم بدوبي لها because East Africa هدا integration وحلا على السمينا يا مقرت ولا مدوبي يا سومالن واسك القايبين walla socota 10 kii sano u dambeeyay ee Soomaali intay naga dhimanayso walla socona sabax ee intaas oo kunba maalinta dagaal noqofaa ku dhinta qof kuma dhasho qofa ku dhinta waa Soomaali laana intay dadkaas maranaya nabad bay haystaan marka ma tahayba inaad xamar laga soo wareejiyo dhimanada Soomaaliyeed anaga dhalo yimaada halkayga ay ka shaqo ku socdo ana waa ogola 100% waa kugu raacsanahay absolutely waa weyn oo sir ahay waxa weey Soomaaliland waa qoray hadii aniga Soomaaliland fiiri ha fiiri ma qashaa dadka Soomaaliland ka soo jeeda dadka Soomaaliland ka soo jeeda waa walaaladay waa dad Soomaaliya waa dad sunni ah muslimiina ma garatay digba naga dhaxeeyo ee habashada ay maxay leey ka tabanayaan waanu ogolahay waliba waxan dawladda farmaajo ka codsanaya inuu compensation siiyo oo raali gelin siiyo waayo qalabka lagu leenay waa qalabka dawladda calanka Soomaaliya lagu soo weeraray waa taariikhdu si qoreyso magarta marka taariikhda in la yikiro ma aha aniga waa ogahay ma baarkin ba wali inta soo qabanaya dadka wax is aqeelayo oo ma garanaysaa ku adkeeliyo mooyaha heerka wax taageeraya aan balax sidan hal la siiyo ma sha Allah hay aade aniga oo magaca reer Jubbaland ku hadlayo oo maxayday jiclaatay maxaad ku taageertay min maadaama Jubbaland aad goosatay waxa leedahay ma hadhow waxa doonaysaa Jubbaland in iyaduna maamul noqoto aan baa ay noqoto in ka maamul buu may dowladda qotada u hartaa aniga waxa aniga ahankaygu waa sareeya waxaan rabaa maxayday in NFD iyo meeshan Soomaali galbeed annagu ummada u tagnaa rabaa oo ka soo dhaacsan Itoobiyaanka iyo Xabashida haye soo magaran haye laakiin askala qaybinno waxaan qabiilka waa sidii basasha moogta sa kulba la fuuse meel umba magreesa loo si socdaa hada dadadii kaba soo qaad aniga daarood baa u dhashay daaroodka naftiisa way si kala qaybinayaan soo magaran haye Osman si aad ay la fluf marka dambe reer baa isku galaya ma dhamaaneeso soo danta guud in la fiiriyo way ma garatay oo liis midnimada la ilaaliyo waliba aniga aad waxaan la yaabaa dadkan qurbo joogta oo maxay heeday arkay communityal badan oo cohesion sameynayo dadkii oo wada nool arkay oo haddana markii ku noqdaan maxay heeday dhulkii
afrika markay ku noqdaan dadka kala qaybinaya aan dadkaas waa la yaaba waxaan uga baxayaa gabadhii baan ku soo gaar moogtaa oo ka hadlaysay gabadhii carabaha joogtay baan ku soo gaaray oo yani basically she was dismissing Somaliland ma garanayo ma garanayo laakiin waxaan leeyahay reconfortanta daaran uga tagaya Somaliland waxaan leeyahay waxay ka cabanayso waa sax ha la dhegaysto ha la soo dhaweeyo ma garatay yani xaal ha la keeno is been 28 years hadar dadkeena tahriib baa laayay intaa gaajada saa uga bixileen ka fikiri lahayn waan ka fikirenaa reheb waxaa lagu soo qoraya dadka adigoo kale hadday ahaan lahaayeen xal ayaa la heli lahaa aad baad u mahadsantahay kusiinta saxda sax one minute waan ka baxayaa one minute si dardaaranka aan soo koobaya waxaan leeyahay intaan ka fikiri lahayn qaabkan gaajada uga bixi lahayn qaabkan horumar u gaari lahayn qaabkan east africa u qabsan lahayn anagoo mida qaabkan africa first language soomaali uga dhigi lahayn oo dhaqankii diinta u gaarsiin lahayn baan ka fikirenaa anoo lee hebeloo laandheeraa baa sida laandheeraha waa ka gaajaysantaa siyaasi xun baa ka qadeeya soma garan laandheera iyo laangaab waxaa ku dagaalami jira dadkii geeljira ahaa oo jaahiliinta ahaa adiga hadda waxbaa baratay waxbaa quri kartaa marka soomaaliya qabiilka iska daaya soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaaltinimo ma garanaysa aad baan ku salaamaynaa waqtigaan ugu yar xoogaa waan ku jirnay kolley saacaddu saddexdiiba ii sheegaysaa kowdii oo wax labaan galay labintoankii wax daabaa ku salaamaya walaal horyaadan ku jirnay bal soo sheega soo qora mobeelkan xaggan ii yaalla wuxuu sheegayaa laba mir aleykum xamda alaykum salaam suurto cafimaadkuu haa waan ku dheeraaday dee waxaa kuradigaa baskii aan wadana gurigii joogay waan kusoo dhegaysatay meelaa baska kusoo wada hadda guriga baan joogaa waa ka soo baxaya cafaad ka war maasha allah adeer soo dhawow waxaan ka hadlaynay soomaaliya iyo somaliland maxaa itiraafka loogu dhigan yahay hadalaadihina soomaaliyeed uga tegaysaan aad uga sii wargaysaan marka adigan kusoo khatimayna hay in badan badan baa barnaamijka dhegaysanayay marka anagu waxaan markooda rabay inaan iska dhegaysto laakiin markaan arkay taariikha badan oo dhallinyarada ka yaro maqan baa rabay inaan dhallinyarada taariikhda u yaro hagaajiyo horta calankii soomaaliya horta calankii ugu horreeyey ee soomaaliya laga taagay 1956 baa la taagay waxaana laga taagay xamar waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa cabdillaahi ciise nin la yidhaahdo habar gidira calanka united nationska ka sarreeyey innagu calankii calanku markaa ka guduuga muhay isaga wey calanka bluga calanka bluga calanka bluga 1953 baa muqdisho lagu sameeyey cawaale nin layahdaa sameeyey wuxuu ahaa calankii xisbiga loodhan jiray sym 1907 sano kadib baa soomaalida waxaa la siiyey wax la yidhaahdo trusteeship ama in xorriyad la gaarsiiyo 10 sano 1950-gii kabacdina 1956 ayaa la united nationska la wareegay soomaaliya dowladdii britishka markaa haysatay xamar waa laga saaray talyaani baa lagu soo bedelay cabdillaahi ciisena waxaa laga dhigay prime minister kabacdina calanka buluuga ah baa la taagay soomaalida mas-uuliyaddii oo dhan baa loo dhiibay marka laga reebo laba shay oo kala ah difaaca iyo arrimaha dibadda inta kale oo dhan soomaali baa loo dhiibay 1957 ayaa in ibraahim cigaal iyo la soo qaaday oo xisbi markaa la odhan jiray waxaa la odhan jiray saddex xisbi baa ka jiray waqooyiga nuf oo uu watay ninka la yidhaahdo michael maryamo usp oo ahaa qabiilooyinkan saaq ahayn iyo xisbigii la odhan jiray sla in ibraahim cigaal watay marka 1957 waxaa loo diyaariyay dadkii waqooyigu inay koonfur tagaan si xorriyaddii loo gaaro oo labadii gobol la isugu daro calankii marka xamar ka taagnaa
calankii marka xam ka taagnaa bayn waxaanu la soo aadnay meesha loo yaqaano baa hargeysa laga taagay shantii bisha may bishii february horta bishii february baa waqooyi waxaa laga qabtay doorasho 1960 waa february si fiican u dhegeysa waa february 1960 xisbigii sla ee uu watay ina cigaal waxay heleen 20 kursi xisbigii usb wuxuu helay 13 kursi xisbigii nufna wuxuu helay 1 kursi buu helay kabacdi waxaa la sameeyey 4 wasiir iyo hogaamiye 4 wasiir 2 wasiir waxaa qaatay usb 2 wasiir waxaa qaatay sla xisbigii loo jiray ina cigaal waxaa loo doortay leader 19 bishii may ayuu marka cigaal halka yimi iyo 4 nin oo kale nin guda biirsaya cali garaad oo dhulbaanta ahaa axmed kays oo xabar jecla ahaa in ahayn cigaal khabara u lahaa waxaa loo sheegay kowda bisha july kowda bisha july in aynu walaalaheena koonfureed israacayno ayaa loo sheegay lama odhan dowlad gaaraatiin haddaynu nahay waqooyi haddaynu inagu marka waqooyi anagu waqooyi baan ka yimi magaalada anigu aan caawa deganahay ee aabahay jooga ee guryahay ku yaala calan buluug waa ka taagan gobolka sanaag 3 degmo oo ka mid a calanka buluuga baa ka taagan buuqooda calanka buluuga baa ka taagan iskuma raacsanin go-ida 3 xisbi qabiil baa haysta militariga qabiil baa haysta booliiska qabiil baa haysta madaxweynaha hal qabiil baa haysta maxkamadaha hal qabiil baa haysta guddoomiyaha guurtida hal qabiil baa haysta hadday ka cabanayeen qoladani in dhibaato kasoo gaadhay xamar oo reer xamarku wax walba qaateen inagii waqooyi waxba kuma wada socon adeer marka soomaali baynu aadaynaa soomaali baa loo socdaa yaan waqtigu dadkan ka lumin iskuma raacsanin waqooyi maadaama reer somalilan tahay san filayo maadaama calanka buluuga ka lushaatri sool iyo sanaag wayaan barmalaynaya sax deegaanka sool iyo sanaag iyo cayn baan ahay buu hoodlaan ka yimi wax yar isu one minute kalshaale dad baader lagu laayay hadday iyagu ka cabanayaan in la laayo laas aanoo difadhiga dadka lagu laaya sanaag baa lagu laaya cidina caban mayso dowladda soomaaliyan wada leenahay qofkii qaylinaya iyo qofkaan qaylinayn iyo qofkii cabaad weyna iyo qofkii qadaad weyna taas soomaaliya laysugu wada tegaya qabiil walooba saan u aadi lahayd waxaagii doono bye bye qabso ha kugu dama adiga anagoo ku wada jirna insha allah aada buu sii dameeyaa mobeelka xilligii salaadina way taagan tahay waynakaas daakir qabso uu dhacayaa inaadan qabso insha allah mila waad garan laaday sida loo qabto daakir oo ceebowday qabsoniyo qoyahan baabatee ku dheg markaan kusoo wacay insha allah qabso geesi geesa dhalay runta ka sheegay buu yiri ahey odaygu oday magasha alla taariikhda yaqaana suu wadan ku hadlayo maasha allah marka axmed adeer axmed aada baan magaransa u taageeraa anigana hadaladiisa maasha allah daakir waad qabsan weydayda inaadir waan ka baxayaa leefka insha allah jannada inoo balana dhammaantiin asxaabtida meel kastaad joogtaan inagu kala kaxeeya sidaad ugu dul qaadateen u daawateen dooda badan ugu soo qayb qaadateen oo aad ku mahadsan tihiin barnaamijkana waan ku kulmi doonaa insha allah waana sii wadi doonaa mar kasta waxyaaba badan baan ka faa'iidaysaa waxyaaba badan aniga iga daahsoon bad iminguna ka fahmaysaan aniga aan ka fahmaya aqoonyaha balhelayna waddanka caashan taariikhdasa ka baranaysaa intuu barnaamijkana kala socda ma fahanteen marka intaan caawa soo qaban habeenka kalena soo qabanaya iga raali noqda mobeelku waa iga sii damaya 12 waxlaan galay kowdii waxlaan galay imankana waxaweye iyo 5 mirar 3 5 mirar bay tahay jannada inoo balanaa meel kasta joogtaan walaalaha soomaaliyeed waxaweye xoogaanayaal iska mashquulan reer youtube reer facebook bishanka egay hal qof aygu mashquulo babanka ka siiya bahal dhibaxo waa iska tuuriyay gacmahayade xamdiye wejigiiyo gacmo way kala cadyihiin bay caarlayeen mft walaala ilaahay baa dee noo dhaliyay ma fahmaysaa wejigana xoogaa uu ka jilicsan yahay dee gacmaha dee waxna waan isma daranaya dhawaynaka jannada inoo balanaa shaa okay see you tomorrow bye bye.
برامجكم برامج شميد انت كل بدونه باي باي جنب انا بلا ذاكر سوقه محل ذاكر سوقه ولا ذاكر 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 وكدا للذاكر ما قبلنا يا سقره دبكنا واحد ماضي المقرنة ساي لبا تشربا وعي ذاكر وان شعلا انه كقب قاط الذاكر وان اقوني هنا دواكر مركا مقرنة سا قب سنين لبا تشربا وعي ودا عيدا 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 وحد حكرت انه قاري انه قد كيس دمي انقرنا هنا وحاصل ذاكر سوق ابو السوق وحد ضياء اقدمه مفاتي واكر وحيري عدنان وآد عيانكو سلام بيا دينا رقبو واني قادة عدنان سوق ريحتان عركا يولا على قبو واني كسوا عمكو سعلي داكرو إفراح علي عبدي تعرف صفي عنها الله برطو سومالي سومالي ذاكر وقامون ويدي ورا التشانس بدون ما كسيك هذا النقاء باي باي see you tomorrow عفوا بريس كنت سانكبر see you tomorrow I love you يكرم هوا good morning good afternoon ترى ذاينا بالنا باي أبوي عفوا see you مسامح أنا جو حان هاد حد حادية أنت ريسو ما لا ما كان سوق بتوه درك سين بعلها كرفي ريسو ما لي ما كان سوق بتني بعلها كرفي دايدا يدنانك يفدي فارك يسكدرك يبرحنا دوا شكرا سلينا وضد الدونا مفهنتي مالك عادل إني سلام يا مال حدي سارتي المركز تجوكتان دودا واسي وضد الدونا وحوي ضد بدن عقودة وشرط عوضة بحده ككلا بحده ككلا نبي حكرتا مالك أي لاف يو دمانتين بمركز تجوكتان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غير يوتيوب وإن سلام يا فيديو بفتي بسوق قارو وردتك الصبح صوت وصير غير صوماليا ونقولون إن سلام يا شاء الله باي باي جانا باي نابلنا مد بهاد روحي صوقري حمد بيري وري سوق رتلت الليفكا واميري قبتي لكن هاد دوي وارت وارد حاكو واش مقاوين عبسي أن إلهي كعب سنيو يرقبا كدعوانا يين يين نحضر كوكو سودي بكل بدي يتلفك حلال ماهي أيان بقل مرو بقل مرو اسكا قد الحرانا هنيقو أنا قاعد توبي صاحبي، لا ولا لا يا رب، شو ما كنت تسفيري، كنت تسفيري شو، كنت بدنا تسفيري، سمعتان توك عصب حقبة، لا لا يا، حقبة، أبي اللي بداري، أنا مسؤول لبستي، وتوك صاحبي، وما شاء الله، أي هذا لعب عب صدام صغير، وايو، كنا قصي أسطرن، محل ما كان حوصلني يا، والإله يكو عارون، مفهدي، مرك عاد بليني سلام يا، سو مالني ما بهنا بدقه. جنة بعين وبلنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في فرير سوماليلان في فرير جيبوتي في فرير كينيا في فرير جلمدوك في آل سومالي ملا فربنا على ملا فربنا وسليها صوت ما توصيك العودينا قولي يا جبنا من نير جيني إن شاء الله باي باي جنة بعين وبلنا فرح ولا لا مهات سنتين كيو أسترنا توفي عن تا أبايو قليلا باي باي